حبيبنا حبيبنا الفصال الله الفصال الله على قمر الكمال حبيبنا من سكن طيبا من سكن طيبا من سكن طيبا ونال دور الم حبيبنا حبيبنا الفصال الله الفصال الله على قمر الكمال حبيبنا من سكن طيبا من سكن طيبا من سكن طيبا ونال دور الم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد فأيها الإخوة وحلقة الصدحات موضوع أني دفع شتائم الأغبياء عن ساداتنا الأنبياء عليهم الصلاة والسلام سيدة دكتي وحن سوق أني حكم شاتم الرسول صلى الله عليه وسلم ومتنقصه قفك النبي عاية أما واحد نقصان أو جيست حكم وكل إياه شريعة الإسلام كا وانسواق هذا النية علماء الإسلام كا وجماعة ودي ماشى ومراي واحد كلا انسواق هذا النية ما هو القمل ومن أين يتولد إن شرم حالة إرادة حق جيسة كدلته واحد انسواق هذا النية وسخ يقرمون إنه كدلته واحد كلا انسواق برا النية وصدحات نظافة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وطيب عرقه وطيب رائحته نظافة دي أولها النبي عليه الصلاة والسلام ودقون كي سهر كو غارسيسنا ديدت كي اي انشري كدلان لهايد با أساقا إنو آد يابو من كل طيب أها ديدت كي سو إنو أورانا عينا كبسو روين با هل كاس وحا صابح داي إنا انشري كان فانتهي نبيغان عليه الصلاة والسلام محايا إلي وحا كلان صوش أقني وحا اللي إلي هذا إذا انتفى سببو انتفى المسبب سبب كي وحا كيني لها هدين لواي وحي الله سبب نقن لهانا وقال لواي انشري هداي صابو أهيد وسخ إيا ديدت إيا قرمون نبي قال لنا أو مستحيل كان نقطعي إن شرت الله صوب نقل لها أنا ماشة وأكبر حضاي سدى سانسو قالني هذا مركب واحد أوجد بينا أو أيضا مهمة أو قدر مهمة حديثي أي قرداس أنا وداك كاس وأسو الدليل سدي نبي قال عليه الصلاة والسلام إن وإن شر لها حديث أسو الدليل سدي يعني نكح الله إن هذا حديث أمرك وي بدنايان وان كلا قاضينا سد حديث أيها وحالقه الهياء مادد الفل يؤلي رهده أيضا فعله ومثلا حديث أم حرام تفلي رأسه حديث زينب الثقافية أو بنت جحش أيضا تفلي رأس رسول الله حديث كصدحاتنا وهو حديث أمنا عائشة يفلي ثوبه سد حديث مادد أسه كترته فلي يقلي رهده صدح الحديث والمرقى وركها لنا كذب من أحاديثك الأيان أبد بدورنا وكوكية حديث أبي سعيد الخدري حديث عبد الله البهي الباطل وحاصل مرقى كهل دورنا هدي الله يدمه وهرئ السيد حق لنا صدح الحديث هذا عن سكوك برناي وما دادا فلي قال لقه إليه وحا أقوه الرئيو حديثك أم حرام وحا رأى مرقى هرى مرقى حديث اللفذي قود إنا نظلم رأى وعن اسلفي لنا مرقاس بل وحي لو دليل سدينا يهرت كل واقعين حديثه او اي كدح موقته هي ان كلي هدي لغا واي وابا لغا واي وركود واب اسك دين كرنا لكن هدي دين ما انه او حبك الله فسري ما سيده بغلي دونا ان شاء الله تعالى بل سدح الحديث بل لغا هان فرنا وحي كهدلنا ان دغيسن ميد كهران كو بلاوين حديثه ام حرام عن اسحاق بن عبد الله بن ابي طلحه عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه أنه سمعه ويقول نين كان لي هذا إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة أيا أنس بن مالك وحكورنا يا سدة إنه مغلي أنس أوله كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخل على أم حرام بنت ملحان نبي وحو سو قال جري وقري قد أبي من جري قود لي هذا أم حرام بنت ملحان الأنصارية رضي الله تعالى عنها فتدعمه مركا نبي عنا يسين جرتي صلى الله عليه وسلم وكانت أم حرام تحت عبادة بن صامت عبادة بن صامت بيحاسو هيد مركز أم حرام وسيدي عادي هيتاس مالين قاروه مركا نوغا ورميا مركا فدخل عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم فأدعمده وجعل تفلي رأسه فنام رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم استيقظ وهو يضحك
sidii caadiga ahayd nabigu uu u yimid, gabadhii gurigeediiba ugu yimid, cunnay siisay sidii caadiga iyadana u ahayd. markaasay waxay bilowday madaxiisa inay ay markaa fatashayso oo ay timaha faraha galgelinayso. tafli ra'sahu. fanaama rasuulullaahi sallallaahu calayhi wasallam, nabigu wuu gam'ay marka wuu seexday. uma istayqada wahuwa yadxak, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu soo toosay asagoo qoslahaya. wixii halkaa ka dambeeya marka waxaa xadiidku kusii soconhayaa, wuxuu ku qoslahayay, weydiisay, wax wanaagsan buu u sheegay, iigu duceebay, tidhi ducadii way heshay, wahaa kada. laakiin intii maqsuudka ahayd waa inta haddaan soo qaadanay wey. xadiidka labaad waxa weeyaan xadiidu zaynaba athaqafiya imraati cabdillaahi bni mascuud, waa qowl jira marka taas, sida imaam axmed musnadkiisa uu ku soo saarahaya gabadhaa inay zaynab athaqafiya ahayd, oo musnadkeeduba xadiid ku sheegaya imaam axmed. qowl kale wuxuu qabaa xadiidka zaynab baa ku taalle looma sheegin inay athaqafiya tahay iyo inay ay tahay binta jaxsh, midna kuma taalla xadiidka, yacni zaynab tafli ra'sa rasuulillahi unbaa ku taal. marka rag badan baa marka iyadana waxay yidhaahdeen zaynabtaa la sheegahayo waa zaynab binta jaxsh min ummahaati almu'miniin aلطaahiraat radia allahu tacaala canhun, waa zaynab binta jaxsh ayay yidhaahdeen. mid kastaba ha ahaatee xadiidkaa marka lafigiisu wuxuu ahaa kulthum ninka la yidhaahda ayaa noo soo warinahaya, wuxuu yidhi kaanat zaynabu tafli ra'sa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wa cindahum ra'atu cuhmaan bni madcuun. nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadha zaynab la yidhaahdo oo labadaa gabdhoodba lagu sheegay middood un ah kolleyba ayaa markaa waxay ahayd nabiga madaxiisa mid saa u fatashayso timihiisa kala rogaysa ayay ahayd. marka waxaana la joogay haweeney uu qabi jiray ninkii la odhan jiray cuhmaan ibn madcuun, wa nisaa min almuhaajiraat yashkuuna manaasilahunna wa annahunna yakhrujna minhu wa yudayaqu calayhin fiihi. waxaa kaloo meesha joogay haween muhaajiraatkii ka mid ah oo guryahooda ka ishtakoonahaya inay ka soo baxeen guryihii iyo in lagu ciriiriyo guryaha markay nimankoodu dhintaan, xagga dhaxalkii oo muraha noocaas ahay ka hadlahayeen sida xadiidka aakhirkiisa ku cad. marka wuxuu yidhi ninkii ka soo warinahayay gabadha xadiidka, fatakallamat zaynabu wa tarakat ra'sa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, zaynab marka haweenkiibay ku jeesato way hadashay, madaxii nabigana way ka tagtay oo gacanta kula jirtay way ka tagtay way gabadhii. markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi innaki lasti takallamiina bicaynayki takallamii wacmalii camalaki, indhaha kamaadan hadlayne gabdhaha afka dadkaana afka kala hadal, hawshii aad haysayna wad, sida ayuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. xadiidkii buu sii socdaa, maqsuudkii waan gaarnay, xadiidkaa waa sidaas. xadiidka imaam axmed baa musnadkiisa ku soo warinahaya, raqamka xadiidka 2750 ayuu ku soo warinaya. kii hore maana sheegin baa laga yaabaa, meesha lagu soo wariyay kutub badan buu ku yaallaa, inkastoo riwaayadaha badankooda kelimada tafli ra'sahu ayna ku olin umu xaram xadiid riwaayadeed waxay u badan tahay kelimada inay ka maqan tahay, laakiin meelay ku soo aroortay baa jira oo haddee bukhaariga oo kale uu ka mid yahay waxa marka bushi kale ah kama qabno, laakiin oo badna riwaayadahaas. marka xadiidkaas marka lafdigaan soo qaatay bukhaari buu ahaa 2788 buu raqamkiisu ahaa bukhaariga xadiidka hore umu xaram, kanna waa sida aan sheegay waa 2770 weeye, waa kan imaam axmed musnadkiisa ah. xadiidka saddexaad waxa weeyaan xadiidka camrah ay ka warinayso ummina caaisha radia allahu tacaala canha ay ka warinayso. xadiidkaas wuxuu ahaa inay tiri camrah qiila licaaisha radia allahu tacaala canha maada kaana yacmalu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam fii beyti, nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ka qaban jiray gurigiisa, su-aashaasa caaisha la weydiiyey. waxay tidhi kaana basharan min albashar yaflii thawbahu yaflii thawbah, wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam bashar min albashar, yaflii thawbahu wa yaxlubu shaatahu wa yakhdumu nafsah, marka maradiisuu wax ka baaran jiray oo falyii ku samayn jiray arigiisa isagaa maali jiray amaridiisa, isagaa naftiisa u adeegan jiray. qof markaa isla weynoo yidhaahda waa iska fadhinayaa la iisoo adeega muunan ahayn nabigu calayhi salaatu wasalaam, sidaasuu ahaa xadiidkaas. isaguna meelo kala duwan buu ku yaallaa, lafdiga aan soo qaatay wuxuu ku yaallaa ashamaa'il litirmidi ayuu ku yaallaa raqamka 343, waa kitaab damatni hal juus waa taqaaniin, halkaasuu ku yaallaa. kutub kalena waa lagu soo saaray, weliba lafdiga laftirkiisa aladabu lmufradka ayuu sida iyada ugu yaallaa, maxaa yeelay atirmidi xadiidka waxaa ugu sheekh ah imaam albukhaari, imaamka bukhaari ah ayaa ugu sheekh hoosba ka warinayaaba, waa isku mid marka xadiidkaas.
هذا مركز صدق هذه حديث باللفظ قدي وان مقلني لفظ قدي واسلا دقي سنني سؤال شو مركز ميز كسارم باوحي تهاي قبل محل وير هذا اللغة العربية وحل وير هذا سؤال عن كل شيء إنشر محل وير هذا اللغة العربية إنشر محل وير هذا اللغة العربية وساق على الناس وما محل وير هذا القمل أيال وير هذا طيب وح قمل اللي يرامواد كم قشين حديث هذا لفظ القمل وح اللي يرهذو حديث هذا مئات كم قشين كم أشرتو هذه قمل اللي يرهذو هذه واحد كذي مفرد كذي أو قمل له لأذو هذه فعل لأذو أو قمل أبو نقطة فعل كسم الله فعل كوي ما هذا هذه فعل قسم أيه يقبلو مركز قملا ومستر كيا قفك قمل أبو نقطة كرا مقمل بالأوران كرا كيل إنتريجي وحاصل أن مادة ذو قاف ميم لام بكاء سكما يسا ما هي نصامها مادة حديثها سكما هي كما جران مركة طيب هذا مركة تسمية هذه الأحاديث بأحاديث القمل إن لو بحي هرت مركة أوه الرئيس كذب وافتراء وزور وبهتان بأن أبور وي مركة إن أحاديثها لفظي أن كتر مقع الله قد يقول أولا يرى هذا أحاديث القمل ليرى هذا oo muhaadara looga dhiga tarjuma looga dhiga ama cunwaan looga dhigo arintaas waa been abuur ahadiisas waa laga been abuurtay ahadiisul qamli lama yiraah inta waxa noo dheer wala qaila bihi ghayru hada arrajul wahi yiri lama heli karo si kasta hadii loo raadi qof ku magacaabay ahadiistaas ahadiisul qamli ku magacaabay lama heli karo waxa muuqatay in badan inuu maartay nugu wacdinahay ee ulamuuna joodin dabcan atbaacdiisa anagu noola jeeday inuu lahaa waxa weeye in loo noqdo aqwaash ahlu cilmiga in loo noqdo aan iska khasbanin weeye sidaas inuu lahaaba ka muuqatay hadalkiisa iyo maxallareysa oo marka uu dadka ku wacdinahay waxaan leenahay marka hadii ahadiis lafdhul qamli aan laga helin ahadiisul qamli aad u bixisay cid kaaga horeeyseena aan la arkaynin hada huwa at-ta'assuf bi'ayni tasba qardajeh dadka ka wacdinaysay تاس أياه أيها الواعظ عظ نفسك يا أيها الرجل المعلم غيره هلا لنفسك كان ذا التعليم تصف الدواء لذي السقام وذي الضنا كيما يصح به وأنت سقيم ونراك تصلح بالرشاد عقولنا وأنت من الرشاد عديم ابدأ بنفسك فانهها عن غيها فإن انتهت عنه فأنت حكيم لا تنهى عن خلق وتأتي مثله عار عليك إذا فعلت عظيم وأبياد أدو خصيصة هذا الله نوع عاس وكلاء وقفك ذاتك انتو وعدي يوحوك وعدين هاي وأسو مركا كوتيرا مركو لي هاي يعني لخصبانين أقواش أهل العلمي قال الله نقضو وحا الله وحو السمين هاي وحا أهل العلمي هو السمين لوارك وباطل أبياد داسنا وادقرنا يسان معنى هذا أبو الأسود الدؤالي بألقى سوريي ودبت أدم بيكو قريهين قف كدتك وعدين أيو أدو إسو عدي تعليم تعدفك أفيدنا يسحقي كامرتي تدك أدواء قريسة واترنتهي رشاد بات ربطة عقلي قرنك هنون بات عقلي قرنك إنا تكو إصلاحي سر ربطة هنون كوات كامرنتهي نفت هذا كوب بالله وكعلي بعد ده وحاوي يوحاسا لغلها الله هيا فإذا فعلت وحاوي وحاد نقونا إسا مركز فإذا انتهت عنه فأنت حكيمه هذا واحد ودك كعلنس هذا كهر تمرك عصد حكيم تهاي واحد كل شيء يسنا مرك عصي قد ما يان ساسا الأول يا قفكاس لا تنهى عن خلق وتأتي مثله عار عليك إذا فعلت عظيمه مرك عصي الجسوع جب جبيجي يعني واحد ويان ضدك واحد كنه نيس هذا وها الصميم وعيب وينه أيه لا ليه هاي وأبيات مرك عاد أوقات دار ضدك النوع عاص وكلا أسفي عن أطابنا يس أو خصيصة إن هذيك واحد عطي مرك حديثي أنا الحديث قبل إنه سمكوا ترين هذاك وعدات أحاديث قبل إن اللي يرى هذا باطل أي نغطي تاس وهل كاس وح يقصد على مركا قصو يقشي كي إن صاحب كان هذا يقف جينه وح يري نين صومالي هو لحوين وبورم وتا وح عركين من توجو حرفان هو جروبة وإسلا قرابته مركا وان بيمود يعني مركا لحد أدب وين تي موقت وان شرها يمود هيا وح يقطع شذي مركا نكا وان كان كده عنه وما سين يلا نيمو كو قبسو انت نادا كلنا هادو مرقاتي وان نقون ان ارينتو ماركاي محكمه عسكتو واي كوبا كولا دغاي وان كان اناله وان ما همو دينا ميل بو لا غاداهي و خوير ادر مليت بو كو يري
waa la isqabsaday boolis baa timid station iyo maxkamad bay cuskatay soo daa dacwadaada wankaanaan leeyahay ninkaanna waa iga soo dhacay waa nin mucjiza ninkaan kale oran mahay war wuxuu wan ma ahaane waad wareersan tahay ma oranhay mogte sheekadiina soo afjarantuu diidahaya meel buu ku wadaa moogte god buu ku wadaa markaasu wuxuu ku yidhi waxaa la yidhi yaa kaama marqaatiya laguma qirsane markaasu u yeertay marka saaxiibadii waa nin ku heshiiyey inay laxda dhacaane markaasu wuxuu yidhi way yimaadeen maxaad marqaati ka tihiin wankaan inuu hebel leeyahay wan bay taagan yihiin weli ma arkaysa waa lunsan yihiin markaasa ninkii lagu soo jeesto la yidhahaye marqaatibu ninkii la yimid marka meeshuu ku waday haddaa lasoo gaaray moogta saynta intuu ku dhawey laxda baryadii weyda kor u qaaday oo dhadignimadeedii muujiyey buu yidhi adeer waa laxbaa lagaa yidhi maashi waxaad weligiinba wan unbay ku dacwoonayeen soomaa adeer waa laxbaa lagaa yidhi awa wanki dee qudlaaddii baa joogta oo booliistii baa joogta meel laga fakadana male moogta walba nimanka inay fakadaan buu diidanaaye ayagii baa la xaabiyey oo jeelka lagu xareeyey intuu ka rabayna intaas ayay ahayd haddaba ninkaan axaadiistii waan soo aqrinay muruqu ku galay oo aad ula qaylqayliya adeer kuma taal injir intaasaa lagaa yidhi khalaas laa kalaam halkaa haddaaban ku dayin waxaan u malaynayaa waa ku kala dareeri karnaaba ila tahay maxaa yeelay injir baa loo deliisanaya axaadiista kumana taal sama maaha taasina halkaa weeye intaa marka kaga harimayna waan sii soconaynaa insha allaahu xadiidka ummina caaisha hadal gaar ahaan ku khaas yeeli doonaa laakiin hadda isaga iyo labada xadiid oo kale saddexda oo war guud oo khuseeya ayaan hadda ku wadaynaa oon markaa ku sharxaynaa ama xadiidtan oga warramaynaa marka ugu horayso waasaan soo sheegnay waxaan soo ogaanay nadaafadii sayidkeenna muxameda sala allahu calayhi wasalam diibu raayixatihi wa diibu caraqihi intaba waan soo ogaanay wa ana alcufuunata manfiyatun canhu urna inaan lagu sheegi karin oo arrintaas cay tahay halisna uu ku gelayo qofkii sameeya taana waan soo ogaanay injirta ninkaanu rabay inuu ku shaabadeeyo axaadiid ayna ku oolinna uu ku qardajeexayna waxaad og tahay meesha ay ka dhalatay inay tahay wasakh isdul fuushay dhidid la kulantay urtay halkaa inay ka dhalatay waad og tahay way isdiidan yihiin marka labada arrimood haddaba axaadiidtan saddexda ah waxaa ku jirta kelimada la yidhaahdo laba xadiid tafli xadiidna yafli waa isku mid laakiin waa ficil mudaaricata ayaa mid ka bilowday wey midkood lagu bilaabay kelimadaas marka falyigaas ay ka soo jeedo macnihiisu waxaa weeyaan waxaa la isku dayayay in injir laga dhigo waa falyigaas walfalyu laysa biqamlin falyi qamli ma aha waxaa la rabaa qamli in lagaaga dhigo waa falyigaas alfalyi weeyaan marka falyigu ma aha injir horta ma aha laakiin macnuu leeyahay macnihiisu muxuu yahay alfalyu huwa taftiishu walbaxth falyiga macnihiisu waxaa weeyaan taftiish wax la baaray weeye iyo baxthiood isaguna la macno ah maxaa la baarahayaa marka aslu luga marka loo noqdo can ilqamli wa can hayrihi waxaa u siman kelimadaas falyiga la yidhaahdo waxa la baarahaya waxay doonaan bay noqon karaan injirna waa noqon karaan wax kalena waa noqon karaan waxaa baatil ah marka waxaan injir ahayn ma noqon kartada uu ninkaa ku celcelinahay waxba kama jiraan waa baarid waxaad baaraysa ay ku xiranta halka hadday lacag aad ka baarayso haddii aad maaragtay jeebka wax ka baarayso haddaad tinta waxaad ka baarayso ayay ku xiranta baxth iyo taftiish weeye kelimada macnaheeda marka hadday sidaas tahay oo baxth iyo taftiish injirtu waa noqon kartaa kayrkeedna waa noqon karaa soo maaha halkaa markii la joogo marka sida u tasarufahaya ninkaas waxay ahayd inuu ku fasiro oo keliya kuna xadido inayna ka bixinna uu ka dhigo kelimadaas albaxth can ilqamli bas can ilqamli bas inuu ku xadido isku dayahay injir marka la baarahaya keliya inuu ku xadido ayuu isku dayahay annaguna maxaan leenahay injir iyo keyrkeedba way noqon kartaa yaa yiri baa kuu soo socota marka cidda inay labadaba noqon karta kuu sheegtay haddii marka sida uu sheegahaya laga dhigo oo axaadiistan falyiga lagu fasiro in injir la baarahay haddii lagu fasiro waxaa imaanaya marka tacaarud ay istacaarudayaan oo isrardinhayaan axaadiistii nadaafadda nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hadashay iyo axaadiistan falyiga inay isku dhacaan baa imaanaysa iyadoo taas laga wareegahayo oo axaadiistu inay isku dhacda laga wareegayo say isugu dhacaysa waad garanaysaa haddii la dhaho xadiidkan injir buu sheegahaya injir kama dhalatana axaadiistii hore macnahoodu uu ahaa haddee labada xadiidoo ishardiyey bay noqonaysaa ma dhici karto marka inuu nabigu iskhilaafo sala allahu calayhi wasalam ama axaadiistiisu ay iskhilaaftay iyo wixii isaga lagu arkay oo lagu sifaynahayay inay isburiyaan isku hor yimaadaan marka ma dhici karto iyadoo marka taa laga wareegahaya ayay culammadu waxay ku fasireen falyigu ma inuu nabiga khuseeyo calayhi salaatu wasalaam mise cid kale inuu khuseeyo
هذو النبي عليه الصلاة والسلام يفلي ثوبه يتفلي رأسه هذه هذا النبي كصعد عليه الصلاة والسلام وحي بدناء وكلمة داس بحث ويان وحيابي كل دوناء ولا بارجري وحي إنجرا يوح الله وحي نقصان كينها يو كلبا ماشى ويكبح هيا وح كله وعن نقصان كيني بمعنى هذا النقص هيا تاسين علماء كوفة سير هيا أقواش عن مركز ده حجلي إن مركز إن عنها لقى أن فينا هيو كلمة معنى هذا هو بلارين هاي إنجر كليم معها wax kala la baari kara injir nuqsaan ba timid ahadiisi kale ka hor timid xagga la iska dhigay injir macaani kala marka lagu fasiraya macaanida ay yahay marka bilaabayna waxaad moodaa marka oo ka muuqatay inuu ku cilcelinahay wax yiri ma jiraan wax macaanihi baarida wax injir mooyaan wax wax kala ka dhigay lama arko inuu taa ku cilcelinayay ba yaa aad uga muuqatay waad ogaan doontaa marka inay dad ku fasiray culimada ay jiraan taasi weyn baad marka ola socon doontaa waxaan ku bilaabayna marka al imam al allama الباجوري إبراهيم الباجوري غني عن التعريف وشيخ هذا إلا تلتلمام أباهن معها وحولي حاشية وصاري شمائل كترميدي وبحيي المواهب للدنيا على الشمائل المحمدية وميدة ترميدي كتاب كاسو ليها حاشية ذا مركة مركة وإسكها الجزء الضخمية نسخين كلا دوان أما طبعا كلا دوان نوان كرتا ميدة هروها إنما أنا ميدة قروح بضانا كلاو دار المنهاجة بهذا التميد ميدة هروها مركة ميدة أنا وأن كسو قاتي هذا الكا بقى عفر بقال صدن يكو وحو كل يهي قوله يفلي ثوبه بفتح الياء كيرمي هذا الكاس يفلي لليها يرمي بلمي ديها ماداهان ورما يرمي إيو فلا يفلي بأسكم ده مدول بوحا ليره هذا معتل اللام بالياء أما الناقص يائي أهبا ليره هذا حق قواعد صرفك مركي الله الله أبته تاسا يرطى الله وزن تهيوان حق معنها ما وحيك لسعود معنى هذه مركز شيخ كهالي وحو يرأي يفتشه ليلتقط ما فيه مما علق فيه من نحو شوك أو ليرقع ما فيه من نحو خرق لا نحو قمل بير وحو النبي عليه الصلاة والسلام مرد يسو مركز بارها وفتشها يفتشه محو كرر وفتشها إنه كسر قبط وحي كل دقي ومحي من نحو شوك قضح أوكاله هذا يكون دكتي إنه إسكر ريبه مركا ملا صامر مرتو قال ملا قارهان ملا عوس كي جيده على صامر قضح عوس كأبي حسيحة كود دقي كره مركا وحاسين إسكر ريبه أيو النبي يقول فتشها هي أو اللي يرقع ما فيه من نحو خرق أما إنه دلع كبارة دلع وإسكر طلا مركز يقول فتشها هي سو مركز المركز وكود دراو مركا وحير الله نحو قمل ما هين إنه ينشر كبارها النبي صلى الله عليه وسلم لأن أصل القمل من العفونة ولا عفونة فيه صلى الله عليه وسلم معايا لإنشر وحي كان لتا أر نبي كان عليه الصلاة والسلام أر وكان زهنايا أر كما سقني النبي صلى الله عليه وسلم سيدا أيو يري وحو انت كود دراي مركا وأكثره من العرق وعرقه طيب waxaan injirta la yiraahdana waxa ka ahaata dididka wali baa hada markuu u raayinay tahay waxaan meesha hore hayaatu xayawaanadka looga hadlay baan kasoo kusoo qaadanay wala wuxuu yiri waraqahu tibun sallallahu alayhi wa sallam nabiga dididkiisuna dib ayu aha wali baa atyab min kulli tibin ayu aha in badan saan kusoo sifaynay waad ogtihiin saas ayu aha nabiga sallallahu alayhi wa sallam wuxuu yiri walidalika dhakara ibn sab' wa tabi'ahu ba'd shurahi shifa annahu lam yakun fihi qaml شيخ اللي يراهذا ابن الصبع باوحو شيخي كتاب كوكو شيخي وانسوق آدم دونا رجي شرحي كتاب كان أشفى للقاضي عيالنا أي كرة عين إن بدنو كمده أنه لا يكون فيه قمل نبي عليه الصلاة والسلام أنه لم يكن فيه قمل وحين شير اللي يراهذا نبي قيننا كسقنين صلى الله عليه وسلم هل كأي مرين بي لأنه نور محايا لنبي النور بوهانا ذا فدي سنة وذوقتها مسألة ذا أيضا مركا نبي النور بوهانا وانكو رمي دونا نور ما هاي نور بو هديل وح اللي يراد نور بو هو خرافة إنه ليه بدوكان يا أركي دونتا هذا دقيسة تي أما دقيسة دونتي أنا وأنا محي شيء دونا إنه نور ها نسك القرآن كإني تا هي حديث أصحابي والناس أصحاب تامر كمسألة هذا أنك هرنا عين ما ها وهاي هاي وحي يري مركا ابن الصدوع هذا الكل قصة النقلة هاي ومن قال إن فيه قملا فهو كمن نقصه قف كي يري هذا النبي يقول إنجر بولها qof nuqsaamiyay umbu la mid yahay oo nuqsaan ku sheegay haddii nuqsaan tan lagu sheegana gaalnimay inay tahay waan soo qaadanay tayib marka hadalada marka meeshaan kaaga muuqanahay baash cufuunay ka dhalataa nabigana cufuuno ma lahayn injir hadii qofka lagu sheego urna ay ka dhalato waa nuqsaan iyo cay
وانا ما نبنا انا نبي حقيسا وحاس لشيغا يودن هردع بان اسمين وغو تلقلني ان ميشا اولان نقن لهايد مرك هران هرد اوغو هردعني وحان شاقني انجرتن عفونا كدلت وحان شاقني نبي نلا فديس وحي اسود دي ديان وان صعب ديني صماها وايه قفكي انجركو شاقون نقسامي نقسان تنروحي اذا واقصة هذا النحوكم كيدي هذا يدد بغن وجعلان بالحوكم كدال انو جرو وجددان كلام وحي هيد قبل نبي قال نقسامي ما بنانا يوان حوكم كيدا بينا تسيئو قاتدبا فهو كمان نقصه وما حكم من نقصه أنه كافر واتسكوك تهي سوما هرد عيضا يسي أرتبان تهي محاضرة دينا ووحن وغطل قلنا يويان مارك انت هذا الإمام باجوري كجر طوضان إنا نقرد جيح هاينا كل أدلة ينص أي كفر دي دو إيا غواشي علماء دا إيا ورعد وحكو مغضو إسكعب ويا أرهن تهي سيدا وحن وغن نقنا إمالي لكن هل قضب هدام كل أفتو أرهن تهي إمام كلف تركيسو إنه النبي عليه الصلاة والسلام قدح إسكبارة هي ومريض إسكبارة هي قافل يوحي كل دقي إيا إنه دلع كبارة هي وحيابك لدوانا كل شيء وكب حسن يعني إنجرنا وكان في إسامها مسألة على مركز أو ليرقع في ما فيه من نحو خرق ومركز ليصلحه ليخيطه أرنت وساس الموقت تاسا وحي هاي ستا قرائن كالو حوق لاي هاي ستا وحيابا حوتين هاي وحا كاملة قفك مسلم كافر يلا واتنك ساعة قفك مكلف كمسلم كمكلف كافر يلا واتنك ساعة وحواجب كوا شنشر صلاة صوما ومن شروط الصلاة مع كمدة ستر العورة عورة يسينو أسترتع يا كمدة نحن لقرر أمرك تفقد إنه كصم أيوة مردي صلاة صعود بل إنه ملكة قضي إنه ملكة دل عضي وصلاة دي سساس أي بعض لكو نقر يسو إيو إن مردي سيدي أغفي عنتهاي إنه الله صعودا واجب كوا هدوسا دريالين oo dilac uu ogaan karo oo ku yaalo oo salaad iska tukado lagu curdaari mahay waa in la socota adiga maryahaaga dharka waa in la socota si satrul awradi salaad oo shardiga ahayd ayna meesha oga bixin waxa kale taa way xoojineysa waxa si xoojinay waliba isla qodobkaas nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu zuhdi ayay ku sifoobeen heerka ugu sareeyay zuhdi ka gaareen adduunyada kama ina rabin waxyaabaha badan hadda anagu aan ka rabno oo ku laga fidsanayno tarafuhaadka iyo darka qaaligoon xiranaynaayo darka yaani ma artay isbeerka boorsooyinka nooga buuxaayo darka asagoon si fiican u dhamaan la iska tuurayo dhar cusub laga qaadanayo waxa asmaynaan ahayn waxa laga yaabaa qofku inuu qabo ayaa kamida maro inuu labisan yahay oo xiran yahay wuxuu isaga bedelana oo aan lahayn maradaas ayada oo jaahdi ku galahayo shaqadi ku aadahayo masaajidi ku aaday meelba ku aadahay oo wuxuu isaga bedelayaan ayna jirin inay iska dilacday ama meel ka gooday wa wax meesha ku jira soomaa oo iska dhici kara markaas inay mar walba mariyooda fiiriyaan baahi keenayso anaga hadda anagu jirin baa jirtay dadana qofku mar walba markay ayan si fiican u duugoyin baa hore ka tuuraya ay moog ayagu saameynan ahayn adduunkana saas kuma aysan ahayn mana ayna rabin adduunyo marka waa wax mid kale oo sii xoojinaysa way waxa kale oo ka sii muhiimsan riwaayadka xadiidka ummina aaysha ayada un laga warinahay oo la weydiinayna muxuu qaban jiray jawaabaha ay ka bixinayso روايات كأصحي أو طرق يأسانيد كلا دوان أو كل قد صحاحة كأصحي ماشي حديث كان يفلي ثوبه أي أغجرت يخيط ثوبه أي أغجرت وحديث كحوك بضان اسكود وين وحب بخاري وريي بخاري أصوب مرة ومسوق على هاي مركي لو يدي يوم عاش محوق بنجره كان يكون في مهنة أهلي مرة ومسوق على هاي لكن كواب بضان وكلا يخيط ثوبه كبدل هاي asaaniidaas inay aad u xoog badan yihiin way duruq kala duwan oo ay yihiin baan soo qaadan doonaa dariiqa matnigiisu yafli thawbahu u yahay ma xoog badan rag ducaafaha ku jira dariiq walba fiiri nin baa dhex fadhiya ku kala fiiri nin baa dhex fadhiya waa arki doonaa inaan u tagnaa rabnaa taas ayada marka xadiidkii duruqdii ka xoog badnayd xadiidkan ka xoog badnayd inayna maraba soo qaadin oo kaana yakuunu fii mihnati ahlihi ay tahay iyo inay tahay yakhiidu thawbahu يرقع ثوبه يرقع ثوبه سداس اني تاهي ويس دوناتي مركا هاوشيو وحو كبحثين هاي اني دلع يدي هذا الرواية دو اينا اصحين واباس كاكا تغي دونا هادا يا صحادة والا لا جمعين حديث إلا واس خلاف سيهيني معا الله عرم هيا راويق حديث كان وري وحو عبري ايضا دلع إلا بار هيا كوا كبضان وحي عبرين ايضا اللي تلهي انت اللي هلي يا عبرين وحس كهرمال لنا مركا مجري صما tisugna weydana waba laga tagiiba oo kafa allahul mu'minina alqital waba laga tagiiba meesha marka loo qarda jeexay arintu ma jirtay soo maarkaysid arinta marka meesha ah wali yarqa ma fihi min nahwi kharqin ayada ugu xoog badan waxa lagu fasiray xadiidkaas marada ka hadlahay ka raasigana waa u tageyna hadii aan laydna
ان هذا الكشيخ مركو اسو سو قاداي باجوري هذا الك ابن سبعنا و سو خيقتي او سو قاتاي ابن سمحو يحي مركا waxa la yiraahdaa sheekhaas ibnu sab'in oo baad la reebay ibnu sab' labada waa la arin kara oo baad la godo waxa la yiraahdaa abu rabi' sulayman ibnu sab' ama ibnu sab'in ayaa la yiraahdaa waa ragii qarnigi shanaad weey qarnigi shanaad ragii weey kitabku ku qoreen magciisa waa nasoo socda mas'alada ayada marka imaam baajuri hadalkiisa waa aragna ibnu sab' uu ka soo xigteena waa aragna labay noqonayaan marka sheekha saddexaad oo warkiisan soo qaadayna waxa weeyaan al imaam al allama الحجة الفهامة الفقيه النبيه المقرئ المجيد المسند المحدث الأصولي شيخة المانتا انت علاق لي وحال إرادة شهاب الدين القسطلاني القسطلاني بعلم هذا انت بضن كمقلنا صومالي دا تقربية دا كالدوان لكن القسطلاني محدثين عربيتنا وان كده جيساني ayda loo dabdinayna waa aragnay al-qustulani marka balqasdalani di ay culimadan ka maqalnay iyo qustulani asmid ay tahay hala iska xaqiijiyo imaamka marka muhaddiska oo bukhariga ku sharxay irshaadu saariga kitabka hadda uu mas'alada ku soo qaadayna waa kan al-mawaahib lad-dunya waa kitab aan oo waliba la yiraahdo baabka uu ka qoray waa kitabka ugu faa'iqsan weyn en wuxuu al-mawaahib lad-dunya ku yiri juska lixaad boga 305 مع شرح العلامة المحدث الزرقان المالكي وحن متن جماعة ماشان كوي علية مركا وشرح الزرقان جه هلك أسكال صعو وحن كوي يري مركا لطيفة قيل لما كان صلى الله عليه وسلم لا يبدو منه إلا طيب كان آية ذلك في بدنه الشريف ألا أنه لا يتسخ له ثوب فما اتسخ له ثوب وحن يري شيخاس إمامك لطيفه ابو كوسو قال ارين اد قيمه بدن وي ارين فيعن ومعان وي لطيفه نبي صلى الله عليه وسلم مركين حقيسا كسو بحين ديب مويه واخ كلي ادغون مويانه واخ كلي حقيسا كايمان هيا مركاي سن جيرين ايا ارينتا واخا علامات او نقطاي بيرو علامات لو غران هيا اي نقطاي الا يتسخ انه لا يتسخ ثوب الا يات انه لا يتسخ له ثوب مر اولي هي نبي عليه الصلاه والسلام ان وسخو بكريم injir maxaa soo baha ama ka dhalan jirtay wasakh nabi gumarati saabeen inuu wasakh hoobeen ba calaamad u noqotay ila qofkii wasakhna waa ka muuqataa waana udgahayaa ma dhici kartay moogt mar hadii nabi udgoon wayaana wax kale xaqiisa ayna ka iimaaneen maratiisana inuu wasakh hoobeen ba calaamad u noqotay buu yiri marka markaas uu ku sii xojiyay fa ma tasakha lahu thawbun qattu waligi marisa ma wasakh hoobeen qila wa lam yaqmal thawbuhu qattu maradiisuna waligeed ma injireysan taana aydana qabsaa ayuu yiri mara u leeyahayna waligeed ma injireysan saasu yiri marka hadalkaas soo qaaday wuu wadaa hadalka ibn sab'u uu soo xiganahay wuxuu yiri wa qaal ibn sab'in fi shifa was-sabti fi a'dhab al-mawarid wa atyab al-mawalid lam yakun al-qaml yu'dhihi ta'dhiman wa takriman lahu sallallahu alayhi wa sallam labada sheekhba waxa isku raaceen oo ibn sab'u kitab kale yiraa shifa shifuhu kan oo kale macna kan ashifa bi ta'rif huquq al-mustafa wa ila hada al-qadi laakin kiisa maxaa la yiraa hada شفاء الصدور باليره هذا متك ابن الصبع شفاء الصدور كتاب كيسا مركا شفاء وحو كسو قاداي شيخ كلو اسبتنا او كسو قاداي اعذب الموارد واضيب الموالد كتاب كاسغون لا يره هذا عبد مركاس ان قسطلاني با كسو خيغان هي وركا وهي لبدا شيخ با يراهدين لم يكن القمل يؤذيه تعظيما وتكريما له صلى الله عليه وسلم ان جرت النبي عليه الصلاه والسلام ما دبي جيرين تعظيم وينين النبي لا وينين هي دراده وتكريما له كرامين يا شرفت nabiga la sharfahay daraadeed ayayna u dhibi jirin hadalka marka injini ma dhibi jirin ama maxaa marka macnihiisu noqonaya su'aal baa timid way ku jirtay ama dhibi jirin miya misema ba gali jirin way sheekhaas aalimka oo kitabka sharxay al-allamatu al-muhaddith al-usuli qarnigiisa inuu mujaddid qarnigiisa ahaa loo yaqaan madhabkiisana maliki buu ahaa azrqani wuxuu yiri markuu kelimada sharxahay kitabka sharxa uu ku sharxay المواهب للدنيا وحو يري لعدم وجوده في ثيابه مركه اللي يقول لها النبي انجير ما دبي جيرين وي كو جيرتي وي عفين جيرتي ما لعدم وجوده في ثيابه ما بقال جيرين بالنبي مريس صلى الله عليه وسلم ما هي بدي بتابع معناها لو لا ليه ما دبي جيرين ساس كو فسري فسرات الله ميد انا وحن كسو قادان دونا الخفاجي وي سو سوتا ان wuxuu u keenay marka war shaahid u noqon kara arintaas
وحو يري أرنتا وحاو مركع هاي ويرشد إلى ذلك أن اللفظ من السبع لم يكن فيه قمل لأن أصله من العفونة ولا عفونة فيه وأكثره من العرق وعرقه طيب هذا الكلام من السبع ما نقرنا به لأنه ساسها مرك هذا الكلام من السبع والله يعني نبي جيرتا مد بيجيرين تعظيما وتكريما له مد يجيرين إنه كوضه ومعنه نصيد أبيه هاي حقيقة أهان هذا الكيس كلام بهاي النابة وكتب دي سكوقرنا ومحو الله يهي وحو الله يهي لم يكن فيه قمل نبي جير مد يجيرين بيقول الله وعب ساس عب وشيغ هيا وعلينا يا لأن أصله من العفونة ولا عفونة فيه إن جير أربي كدلتا نبي قنا أرمى لهين عليه الصلاة والسلام أدقوم بوها وأكثره من العرق وعرقه طيب في رهدنا ديدت كدت كي كدل أنت تباش سماها نبي قد ديدت كي صديب بوها تاسو سي عدينا يا هدنا هذا الكلام نسوع بقى وسيدة أها أورك اللي قصة حيقان هاي تاسا كو عدينا يسوي رمارك إن إنجيل بمبقل جرين أي تاي مدي بيشيرين تو أن هذه مركة وحا أسي دليل مركة أو أصو هذا الشيخ ومشيق لكن هذا هو أتقران كرتا تكريما تعظيما وتكريما له ذلفت الكذا والدليل ان النبي ان جربا مدي بجرينتو كما جيرين ان ايتاي ما قال جيرين ان ايتاي تالفت الكذا كوتوسيس سدا كوتوسيس waxaa way qofku in jirba haday ba ku jirto madhi bijirin waxa macna u sameeyeen mays maxay urbay ka dhalan jirtay in jirba ku jirtana uu uray macneedu noqonaysa moogt takriima wa tacliima hadii lagu yiri aktaba ma soo saartay in ay taadu wad garanaysa markaas saasabki ay ka dhalan jirtay ba nabiga kuma qumo sallallahu alayhi wa sallam sida ayna tahay marka warka la u mara ka haya way hadii loo jeedo in jirtu way gali jirtay ee mad ma dhibi jirin hadii loo jeedo say rag qaar u fahmeen taamiman wa takriman lama dhahayn taamina wa tasliman bal ilaahay ka nabad gelin haye bal iska oran laha meel kale la aadi laha wala garanaya luqad carabiga waxay ku socod taamim iyo takrim uma yaalla qof in jiri inta uray in jiri ku dhacday moogt macnahaas ku tusaya laftirkiisa oo daliil ay culimadu sheegeen ان هذا الكلام من السبع رقم سو حقتي او سو استشهاد سدي وها كميده العلامه الفقيه المحقق الشافعي ابن حجر المكي ابن حجر الهيتمي ايا اسغنا كسو حقتي كتاب كيسا اشرف الوسائل الى فهم الشمائل ايو كسو قاتاي بوق 494 يا افر وها كلا سو حقتي او سو قاتاي هادلكاس ابن سبع شيخ الله يراها شيخ العلامه سليمان بن عمر وشيخ حاشيه صارن جلالين او تفسير كا اسكلا ويهان جمل أصبحنا وحوكو سوق هذا كتاب كيسة المواهب المحمدية بشرح الشمائل الترمذية وإسلاعية وحو شرحها يا صونا ترمذية الشمائل كيسة أمو شرحها يا جزك اللي بعد بوكو سوق هذا هيا بقى صدح بغلطواني يا أفر أيها هذا ابن سبع صونا كسو حيقنا يا كل قولنا واستشهاد سنيا وانا كل رأسيهن نبقى عليه الصلاة والسلام إنه إنجري كده لنكن تاسنا هالكاوي إن هالكا مركا وحان مرينا إلى اللح شيخ بان مرينا شيخ الضباط هبان راعينينا الشيخ العلامة شهاب الدين أحمد بن محمد الخفاجي المصري في نسيم الرياض في شرح شفاء القاضي عياض نسيم الرياض كتاب كالليرا هذا وشرحها هي شفه أولها الشفاء أولها القاضي عياض جزء الله بعد بقى صدح بقى الضباط يلا بقى وحو كل هي هذا الكان صوص عدا هذا الكيس مركع وورعات كوا أنفع هاي وحو فصير يا كلمة مركع هاي كلمة أيوم مركا ورفسرها إن يفلي كلمة اللي يراها ذه إن تفتيش أي تهاي وحلا بارها يرى يكون حيران تهاي إن جرها دي لبارها يقف كسوره ده وادع ونقان كرتا شيء كلام ونقان كرتا سيد لقصة فسره دماغ ليسين خرقي يا قضح يا ونقان كرتا وها صايدي مركا كل كهار مركا فسره كلمة أسهل كده قبلنا ونقان كرتا غير كده ونقان كرتا يوحي كده بكينا يا مركا في حق سيدنا مريكو صاحب سنتي محل السمين هيا البحث عن القبل ما شو اكب حيا بالكليه تبع واكب حيا حيا اني كذا لان كريم بدوغاتي مو تاساس وي مركه هذا الكيس تفسير كوره مركه كلمه اس غود اهانته او فسر هيا لا صحه ماشو اسعده او مركو اول الله يحد سيد كان عليه الصلاه والسلام وانا لا سعتد وحو يري يفلي بفتح المثنات التحتيه وسكون الفاء وضبط الكلمه يقال فلاه يفليه كرماه يرميه اذا فتش ما فيه من قبل وغيره أصل اللغة إنجيري غير كده مكلا حكت كلمة أنا وبحث كلمة ده وحلا باره إنجيري غير كده مكلا منه وعن إنجيري هين من نقان كرتو كلمة هو قائلها وحبك ما جرى أنا سأل سكيل وأوصي من تاعي إنجيري غير كده وبحث وحلا بحثنا عيانا كحيران تاعي وحلا قصة فسرنا واد مغلسي مركز وحو يري هذا أصله أصل الفلي مركز اللغة لا
in injiri iyo kayrkeedba uu noqon karo weeye taasu haddaan asalka aanan ka leexleexanin maxay noqonaysaa marka wa huwa asalkaas marka yaqtadi an yakuuna fii thawbihi sallallahu calayhi wasallam qamlun haddaanan asalka ka leexleexan waxaad noqonaysaa ma kala mudne wixii la baaraya tanna waa noqon kartaa tanna waa noqon kartaa ixtimaal ahayaa buu yidhi waa iqtidaa iyo ixtimaal weeye waqad qaaluu marka waqad qaaluu qiila iyo maaha waqad qaaluu culammadii waxay yidhaahdeen oo laa khilaafa fiihi ah sidan soo socoto marka innahu laa yakuunu takriiman lahu sala allahu calayhi wasalam innahu laa yakuunu fiihi qamlun fii thawbihi qamlun nabiga maraysa injiri ma geli kartay yidhaahdeen takriiman lahu sala allahu calayhi wasalam karaamayn iyo sharfid nabiga la sharfahaya daraaddeed ayayna u geli jirin takriimantu cadamu dukhuulihi cadamu tawalludihi fiihi iyo takriimku ku socdaa isoo ma arkaysid ee way ku jirtay waana karaamaysan yahay ma war noqon kartaa hawshu sidaas takriiman lahu baynan u geli karin waa sidaas hadalkiisu cilo labaad buu raaciyey ولأنه يتولد من العفونة والعرق وجسده وعرقه طيب صلى الله عليه وسلم ولا يكون فيه عفونة نبي عليه الصلاة والسلام ما دام إن جرت بو يرى أي كدلت أر إي قرمون أي كدلت نبي عليه الصلاة والسلام جسد كيسي ديدت كيسنا طيب وها وإن عفونة هان كريم كما دالان كرتمان اللغو فصيري كلا كريمة داس معاني دا بضان احتمال شميد إن جرت وميشا ويكب حيساه injir kaliya uu macnaheedu yahayna been bay noqotay taana halkaas ayuu dhigay marka sheekhu waayahay kamu harin wuxuu yidhi wal qawlu bi anna fiihi qamlan tanqiisun laa yanbaghii an yuqaal wal qawlu bi anna fiihi qamlan nabigu injir buu lahaa in la yidhaahdo tanqiis weeye nabiga meel looga dhacay nuqsaamin iyo meel ka dhac weeye laa yanbaghii an yuqaal in la yidhaahdo ayna bannaanayn weeye laa yanbaghii yanbaqii markeeda hore ahayd waxaa habboon iyo waxaa waajib ah ayay ahayd markeedii hore haddii nafyi la geliyana waxay noqonaysaa laa yanbaqii ma habboona iyo laa yanbaqii ma bannaanay noqonaysaa soo maa laa yanbaqii ma bannaanay maxay tanqiis baa meesha ka muuqda tanqiis in la yiraahdo ma habboona laakiin waa la iska dhihi karaa miyaan ku fasirnaa laa laa yanbaqii ay laa yajuus wey ma bannaano in lagu qowlo ee nabiga injir lahaa in lagu qowlo ma bannaano haddii la dhahana waa tanqiis iyo ceebayn iyo caywey waaya sidaasuu sheekhu yidhi wuxuu yidhi markaa ilaa anna bacdahum naqala annahu lam yakun idhubaabu yaclaqu calayh wa ana alqamla laa yu'dii badana tacdiiman lahu sala allahu calayhi wasalam wa takriiman kamaa sayaati wuxuu yidhi culammada qaarkoodba waxay soo rareen soo naqileen ama soo xigteen daqsigu inuuna ku degi jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ka dhashay iska daaya xataa xayawaanaad kuwa socda xataa ma ku soo degi jirin kuma dhegi jirin yacni kuma degi jirin weeye bacdigaa marka la idhaaminahayo kutubta kale way ku magacaabeen waxaa weeye alimaam alfakhr waxaa weeyaan alimaam fakhruddiin alraasi weeye bacdigaa lagu sheegayo oo hadalkaas soo naqilay naqala baa la yidhi moogta culimo kaleu ka soo naqilahayaa waa fakhruddiin alraasi weeye fakhruddiin alraasi waa taqaanaan kafaaka bihi imaaman imaamaad ku dayato kuugu filanba imaamaad ku dayato kuugu filan waa imaam weyn waa taqaaniin asagaa weeye ninka marka bacdiga hadda meeshaan lagu sheegay haddii aan magacowna waa asagaas wuxuu yidhi marka hadalkiioo kaluu keenay markii hore ibnu sabciyo laga soo xigto ahaa alqamlu laa yu'dii badanahu ahaa tacdiiman lahu sala allahu calayhi wasalam oo takriiman hadalkii asaga ahaa buu keenay alkhafaaji marka sidii uu u fasiray alcallaamatu zarqaani oo kale ayuu marka u fasiray injir ma dhibi jirinta arrintaa wuu fasiray wuxuu yidhi faqiila almuraadu binafyi adiyatihi nafyu liannahu min lawaasimih wuxuu yidhi marka la anfinahayo la leeyahay nafyu adiyatihi dhibaataynta injir nabiga inay dhibaataysa anfinta la anfinahayo laa yu'diihi waa nafya moogta ma dhibi jirinta hadalku uhu nafyuhu nafyulqamli weeye ma geli jirin buu hadalku ku socdaa buu yidhi maxaa yeelay in qofka dhiba injirtu ay dhibto oo intay qaniinta ay dhiiggiisa cabto waaba lawaasimteeday waxay ku nooshahayba inay ku jirto inaan haddana dhibaynayna qaniinaynin ma dhici karto kuma noolaan karteena moogta halkaa way marka meesha dadka qaar ay kas ku simbiridhixdeenoo injirtii ma dhibi jirin haddii la yidhi hadda inayna dhibaynin kuna jirto ma dhici kartee way dhibi jirtay qolo aadeen halkaasay waa zallee moogtahay dadka qaar way iskaga dhici kartaa zallatu caalimin ma maqash nin caalim oo mararka qaarkood asagoo wax un ka soo fakadeen ama kelimah un ku hadlay la arko haddaan muxaadaradan ugu tegi doonaa rag waaweyn oo sibxaday oo dil lagu xukumay
نكلا وكيع بن الجراح الرواسي يا وحي سورنا يا حديثك باطل كأه الرباع بطن هو مركاسا قياد قصة حرار اللي يروي لدي ليا فاسو صيحون كفكر مركاسا يكوشيقا يا وحاسو زلة عالمين انه مؤرخين تو وارين نوصا سعطة مركا تعالف تركيدو ان مركا قاربا مركا هلكا أولا اللي حدي لكن سيدا العلامة الزرقاني وشيقاي العلامة الخفاجرة وشيقاي محايتهاي انجيري مدي بيجيرين مقالي تشيرين وي معاني هيدو حق قال لا هذا معايير انه يكوشير تو أين الدبين صورة قلما صماها حقين لا عندنا مرك ويدب جرتاي ما دبين يان لدهنيو كوما جيرين كي ادل هايست كوما جيرين با ادل هايست ام وقت او كما دالين جيرين با ادل هايست مرك رغ اني كو جرتاي دبيسي كو سي فغالي وي سي باديو بين كوما دبي جيرين معناه كوما جيرين او كما دالين كريم با ادل هايست وانا ادل دي هره سو قاداناي تاس وي مرك هلكاس واي هي ان وحي يري مرك شيخي الخفاجي اسلبوغي هدا ان سو شيغ نسيم ريال كتاب كيسي أها ولذا قيل المراد بفليه تفتيشه لخرق فيه أو تعلق شيء به شوك ونحوه وحيري وحل لو قد ليه فلي النبي مريس كسمي تفتيش كسمي وحل لو قد تفتيشه لخرق فيه دي اللعب كبارها أو تعلق شيء به وحل كده جاي أو يسكب تورها أو كريبها أو محيها شوك والنحوي قضاء يوحي الله مده خرينا صلى الله وصف فسرين هذا هو عركيسا أن لقوا فسري مركة لأو شاقة سكوا فسري وعركيسا وحي الله بارعه وحاسي نقضين وحي يروا كل ذلك للتشريع وإظهار التواضع الرماها صلى الله أمد أجدين هاي تواضعنا وموتين هاي النبي صلى الله عليه وسلم وكو حجدين هاي مركة النبي نبي حجدين هاي مرضى هذا الله سعطوه تفقده ودلاء اسكتشه qashinka iyo waxa kugu dhageynaa iska reebto oo qadaxaha ku soo raacay taas weeye mid uu jideenahay tawaaducu wuxuu ku jirana waa maxay marada markay dilacdaba ha tuurina talo ciday ii talo oran adigu iska talo qof oo iiga baar ha oran dilaaci adigu ka baaro waka tawaaduca kaasu markaa jideenahayaa waa waxa tawaaducu ku jira marka waa midaas laakiin injir oo ur iyo qurmoon ka dhalato tawaaduca ku jira ما هو الليد نموي تاس الليد نموي تواضع الليد نموي لك على برتاح في عن موقت تاس الليد نموي والقف الليد نموي أو قرمان وي مركا الأوران ما هي مركا النبي إنجر تويسك قرايا دة كي نسك قران بوتشي دين هاي لما أوران هاي مع إنجر إنك قد على الليد نموي النبي الليد نموي كيف قام موقت كيف قام مركا واحد يعكر مركا ما مركا تاس تاس ويان and واحد من داوياتكم مركا إنه قاعد السلا أو حيقة هاي تواضع بيا هاي injirtu iska guri jiray harta gurid lafdiga la meesha hadii la keeno injir in la hubo inay nabiga gashay bay noqonaysa hatta baarid haddu ku ekaan laha oo heliyaa waya oo iska baaray hatta haddu oran laha ma ogtahay qof usluubsaday buu ahaan laha wuxuu ku fasiraya injirtu iska guri jiray waa laga guri jiray buu ku cilcelinaya hadda gurid hadda meesha timaad in laga helo oo laga qaad qaadahay soomaa hadalkaas waa waqaaha iyo adam istihyaawi wax loo baahnaa ma ahayn waaye aan waxaanu gudbeynaa sheekh la yiraahdo saahibul fadila al-aalim al-jaliil al-sayyid amin mahmud khataab kitabu wuxuu leeyahay la yiraahdo fathul malik al-ma'bud takmilatu al-manhaj al-'adb al-mawrud sharhi sunan al-imam abi daud sida kam muqata asaw qaybtiis waa takmila sheekh kala asaga abiha soo waday kitabka dhaxdu kaga tagay uu dhameystiray marka مجلد كشان يليح اسكو دابا عن كيسو هوري صدن يصدح بقاء ايو وحو كل ايهاي هذا الكان وهو ليس بلازم بل يحتمل انها كان تفليه لمجرد الاراحة ولا يقال كيف يدخل على ام حرام وتفلي رأسه لانها كانت محرما له سيدا هذا الكاغا مغدى حديثك مركة ام حرام باسو شرحايا حديثك ام حرام ايو شرحايا marka wuxuu yiri marka hore wuxuu soo sheegay kelimada tafliil la yiraahdo waxay noqon kartaa injir baa la baarahay waxa kale noqon kartaa wax kale in la baarahay injir baa la baarahay way noqon kartaa soomaaha waa huwa laysa bilazim marka xaqqa nabigeena laga hadlayo in kelimadii injir uu nagu fasiro laazim ah qolada inuu ogaad mudda laazim ka dhigahay hor laazim muu yiri ogaada soo garan meesii laazim muu yiri marka in injir la laado
تعالوا ما فسرها هي ما هي لي بل يحتمل أنها كانت تفليه لمجرد الإراحة وحلقة يا بعين أي ماذا حنبي قف تشي سي أو ماذا حيتين تورك رجعي سي لمجرد الإراحة النسين هي دالتر درادد الكلمة ده ولي بإراحة هذا راحين يمرق قف سرها هي حوجا إذا الروح هذا واحد كم وضع أسلوب حماه هو وعوي راحين رقي الدمار كده حيصل تمتع استمتع باللو يقانا موقتها لكن إراحة استراحة مركلة وأن الصين هذا يدال ترشة دوي معناه أسلوبك حتى وحلاه فصير يا خالد أو حيا وحاجة ترى إن لقى سريك تاعي تاي مركل النبي عليه الصلاة والسلام يدتك قيمة على لقاها الله هاي مركل وحا ويان استراحة ونستي أراحة ونسيه ساس وي مركل حقيقة كلمة اللغة دا لا نقضة لغة حقيقة لا نقضة مركل ولي في حديثك سيدي عن صاغرين لفظيس مركي مدحا لمجرد الإراحة إني تواح كنت صاين نصين فبك مركا أوس دالين يلا نصين هاي مدحا الله صلاحه شرك الله توتيو جواد مركا نينك يعني جواد النبي مركا حيوت هاي محرم بيوت هاي نينك لينو قوي والجو شيء جيا إن نحاس كيس هاي وام مقطع ما حكى بحياة الأوران كرا محرم وعي تاس مركا وعواش بدن علماء ده عن عن نري مركا مركي دمبو قال هذا حد كهل ما ين على هاي وعي مركا فبك مركا دالين oo soo socdo soo shaqeeyay hadii madaxa loo salaaxo jirka loo riixriixo uu daal tiran yaa wana gamaya soomaa fajaala tafli raasa wa fanaama rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam inuu daal tirtay nabiga hore ka gabaysay arki mays wax kala ma aha iraaxadaas uu weeyay nasinta uu nabiga alayhi salaatu wa salaam een waxa loogu madaxa loogu salaaxayo nabiga alayhi salaatu wa salaam arintii markaa wuxuu ka hadlay ahayd gabadhaan iyo nabiga maxaa ka dhixeyay مركز وحير ولا يقال كيف يدخل على أمي حرام وتفلي رأسه بوش اللي بكيني كرو يريه محونا بيقوسه قال ياها وين إذا عنين كلا وقوا وين كيس كمد معها معي ما ديحس ولا بعشرة ساعة أو فتشة ساعة لا ما ديح كراي معي يا ليبر لأنها كانت محرما له محرم بيوه هاي سيدا أيوه إن حديث كامر كشيخ ومركو فسره لما ميلاد بتأويل أبا هذا يودك إلا قد عدعي أبا هذا أو شيخ وكذا عدعش كو فليو انجير ان لا بارينا وا نوقدا غير كنا وا نوقدا في حق سيدنا محمد انجير ما نكون كره لمجرد الاراحه وتفسير يتاويل ساري هويني ونن قبو اسو غلو مدحا اسلاحيساي هدا هوينك اجنبي كان النبي عليه الصلاه والسلام هدي لا اورن لها حديد كما تعلم وقت واحد كدخيه ايدي النبي عليه الصلاه والسلام هو ما جري مدحا عند سين جرتي جوجل بي ادغ جرتي مدحا فتجتي هو سيحان جري ديدكيساي قادان جرتي رواياتك اها وحديث كان رواياتكيساي كميت ما شيغي مرك حديثك واحد كدخيه النبي يا غواداس عليه الصلاه والسلام حديث كان ما شيغي اياتنا ما شيغي سموكت انو اويله او مرك معناه النبي الله يقوا او سارو وبهد شيخ مركاس و هو كيري محرم بايو هي هذا محرم بايو هي واجتهاداتك علماء وي ما هي أركان لبلا تأويل به نبي قال نذا فدي سين يديدي سين جربا كدلت نبي قال عفدي سي عسمدي سي يينو يريني الله صافح النساء مركو الله مبايعون هايو أصحاب تيسا رقنا قعمتو أغا قاية جري بيعادة دو مركان هل كاسي كي استاقي جري نافكو أغا شيقي جري هواني أجنبي إلا دورو نبي قلنا هي حرمي إلا لخل وضو حرمي إلا تابتكدرا وحاسا دن iyo wax hadii haweenidan aan loo helin toojih fiican hadiidka way iska hor imaanayaan Soomaa taawilka loo baahday marka muxuu noqdo wax umba ka dhaxeeyay arinta u banaynahay jirka nabiga inay taabato mahramiya ka dhaxeeyay ralaca ku timid nasab ku timid khasaayiska nabiga kamid ahay iyo waliba aqwaal kale in lagu aweelay noqoto tanna nadaafada nabiga diidaysay in jir ma ahane limujarrad liraahati bay ahay taas aydan lagu aweelay Soomaa macna kalena waa noo soo socda tayib ninkan marka wuxuu ogolaaday taawilkii gabadhaan nabiga maxaa kala dhaxeeyay taawilaadka culimada markii hore uu diiday hadaladiisi hore saasa la yiri saasa la yiri masuq nabiir laakiin markii dambe uu ogolaaday wali wuxuu istiidsiinayaa taawilka kale oo tafli buu istiidsiinayaa waxaan leenahay aad tu'minuna bi ba'd alkitab wa takfuruna bi ba'd laba taawil bay isku sheekh bay ka soo baxeen sooma maxaa kana ku ogolaata kana waa baadil aad u leedahay iyo shuhube iyo iskaal ما تشرت مركا وين الغدا قاعدة توي أما وذا ديد هل هو قاعدة مركا اللي بدأ تأويل بس كل شيء غباش شيء وين الغدا قاعدة تيد مركا طبعا اللي بدأ مركا رودي دنا لكن مد بأقل هذا كان كلنا وأقل عنده أنا إن شاء الله واحد بدنا ودي دنا يس دبك أقل هذا كلنا وأقنهاي
ويسكو أقولان دونا مركة تأويلات كان يو تفسير كان علماء هذا عن كهال لأن حديث كان كسمين أيام الخفاجي مركة لا إن وح كجها الله يا بق جزك اللي بتبقي سطح بغلط دواتني يلا بع مركة ور هذا الكيس صدق هذا إن حديث كي يفلي ثوه بكسعده وحقول لي حذي مركة أو كاني هذا الكي حديث كي تفلي ثوب أم حرام خسيب ومركة سوق لي مركة شرح يا الكاس وحيري لا يا أباه فلي أم حرام لرأسه كما قيل على أنه يحتمل أنها كانت تفحص عن هذا وإن لم تجده وحيري مركة مرض النبي عليه الصلاة والسلام عن كفة سرني وحلق بارها هيو ودلع سلو طلو وقضح يحياوها سلو سقر يبدي بكيه مركان كفة سرني كهر إيمان ما هي فسرات الناس أو طفلي رأسه وبترتي حديثكم محرام بفلي كجري كهر إيمان ما يصب معايا لي تالف تركيا ده وها محتمل أبو يري معنا الله بعد بنوسة كردي معنا الله بعد بنوسة كردي وها ويان وها الله جاي يا با إيدو إن استريب بالهرت بالنبي ما ده يس عليه الصلاة والسلام بالبارو وها دتك كلا جلا بينا جلاني إن كلا بار إن تريب الله جاي يا با وها حقيقة إن نكسر هلي ساسو كوفا سرموت وفسرات كلوي أيه مرك إن تجاب بار يسيب الله جاي يا با لكن إن كسر هلي أرنت أز دليل لك لا إله إن الصحابة نبي عليه الصلاة والسلام تجابين جيران أو يفيرين جيران بلدات كوحو أغد دوان يهي صلى الله عليه وسلم تدك كوحو أغد دوان يهي إنه أغادان بارتان بكو سمين جيران ويسو حقيقين جيران أيغو هوبين نوسو قدبين جيران محاكم ده سيد علي رضي الله تعالى عنه وحو نوش يهي هيا حديث صحيحة أو رقبان سو وريين مركلان سو قادان دوننا مراجع دو كيالان عن تلمامي دوننا حتى إيربان أغدان لهاي سيد علي وحو يري غسلت النبي صلى الله عليه وسلم فذهبت أنظر ما يكون من الميت فلم أجد شيئا فقلت دبت حيا وميتا صلى الله عليه وسلم وحو يري نبي عليه الصلاة والسلام سيدا دكتهين مالين اسنين أيو إلهي أفصدي مالين تعالى ما آسين هبين كي تلادة أهل حكتين الله ما آسين مالين تي تلادة أهل الله ما آسين هبينك أربعة أهيد أيام نبي قال العاصي صلى الله عليه وسلم أنت أصحاب الله يكون مشكول صنايا يسير هذا والله سعطاء دولت بيت السيئين ونظام كي تاج هين إلا أمضي وفا الله هجان لها هين أسكد حي عسى مهم هذا بدن ويا الله حتى عاس كان بيوكي وكي هاي ما ين الجدان كريم وحيكون مشكول إن مركه واتي مركه ولا كلا شرايو مهاجرين ملكو شيران أنصار ملكو شيران صقيفة بني ساعد مركه دم اللي سجود تجي أنصار أو كشري صار سيد علي سيد أبو بكر إن للاصو مبايع هذا أي ماشي كسر دلتي أنت وحصل قوم مشغول سنة هبين كأربعة ذا النبي عليه الصلاة والسلام يسحبه أسر سوقيين أنت سوقي مادين أيقوا هجان لي ومن حوينه هجان منه هيقول لسني هاي وحوي يا مركا نبي أنت عليه الصلاة والسلام بنان كيالو سيد علي حلي وار ما يرميت أنا ما يري أنا قرابة ذا تولي قال دقيت النبي عليه الصلاة والسلام أيقعد دقي مركا ريب بن هاشم يو أيقعد دقي في عبد المطلب ولي بخاصة وأيقعد دقي مركز سيد علي بعد هجامين هاي مركز وحي النبي عليه الصلاة والسلام أنا ما يري فذهبت أنظر ما يكون من الميت وحن كأجيب للنبي أن كباري بل وحي ميت كل عشري قف هذول دنتو وعبار بنانك وياله إنه شيرة إنه دبرة إن حبنيه سي وحيسي أصير على كذا ما يصلى الله بمن وحاسن كباري بير فلم أجد شيئا بير وحميد السيب الجري وتلمامها هاسا نبي عليه الصلاة والسلام كما دري من بير سيد علي سيد أسير مركان أغاذي بيري إنو كد وين هاي أموادك علي وبارتان موقت يا وحان إري بيري دبت حيا وميتا صلى الله عليه وسلم حي إيا ميت با نرال إيا جيري وواديب نغطيب عنكو إري بيري مركاس نبي عليه الصلاة والسلام ولخي دعوة هيا دبت بولي هاي نبي قرطة أغاني ولخي دعوة هيا حيا وميتا عليك الصلاة والسلام ساسا مركا إري بيري مركز ويبه هذا الكلام قيمة بدن كوسي راعنا هيا وحليه هاي القاضي عيال الله وساق هذا حاكم يرك بدن ورينا ويجيران مركلا ساق هذا هنا وحير وصدعت منه ريح طيبة لم نجد مثلها قط أول وحي كبر هين بالميد وحي كد عجري وح كدرن بابا يميد ومعناها يجي الروح ودينا إنه وح كريم بقصي عضين هاي هل مربع النبي وح كسر كعيب يدقون
weliganaba aanan bacarag ba isagoo kale u fiirsa marka udgoonka isagoo kale aanan weligaana urin baa ka soo kacay bir moogta. Hadalkaas waxaan u daliisan karnaa xataa udgoonkii horeo nabiga markii hore udgoonkii lagu ogaa udgoon ka sii sarreeya inuu yahay baan ka qaadanaynaa. Maxaa yeelay lam nara qadu, udgoonkiisii hore baa soo galahay. Udgoonkiisii hore way arki jireen, udgoonkaan arki jirnoo kale unbuu oran lahaa soomaa. Xataa kii aan ku arki jirnay ku ka sarreeyo isagoo intaas bannaanka yaallay sala allahu calayhi wasalam. Taasaa marka nin wuxuu leeyahay wuu dibiray iyo faraha soo kogay iyo waxyaaba noocaasa oo kalimaatu kufrina, waan arki doonaa laftirkeeda, waa ka daba tegaynaa insha allahu tacaala. Marka alqaadi ciyaalo warkii sii wada kitaabkiisu ku soo saaray wuxuu yidhi wamiluhu qaala abu bakrin radia allahu tacaala canhu xiina qabala annabiya sala allahu calayhi wasalam bacda mowtih, sidaasoo kaluu abubakarna sheegay bu yidhi markii nabiga uu dhuunkaday bacda mowtihi. Waad ogtihiin abubakar wuu ka maqnaa marka faraskiisu soo qaatay, wuu ka soo degay, nabigu u galay calayhi salaatu wasalaam. Sayid cali baa dadka gebagabaynaya seef loo hortaagnaayo lahaa, car nabigu waa dhintay yaa yidhaahda sayid cumar radia allahu tacaala canhu, cafwan, sayid cumar baa markaa sidaa lahaa oo dadka caryaa dhaha nabigu wuu dhinta, sayid cumar baa lahaa. Abubakar wuu soo dhaafay, nabigu u galay, wejigiisu marada ka fayday, wuu dhunkaday. Wuxuu leeyahay marka alqaadi ciyaad ah shifa ku soo qaadahaya sida cali noo sheegay oo ah in udgoon asagoo kale aan la arag nabiga uu ka helay oo ka soo kacay nabiga dushiis, tii oo kale abubakarna sheegay buu yidhi, saasuu markaasna u sheegay waayahay. Hadalkaa marka waxaan soo qaadanay waxa weeye hadalka uu khafaaji nagu baraarujiyey waa muhim ogow laftirkiisa. Maa maxay gabadhaas waxaa laga yaabaa iyadu inay islahayd bal injir ka baar, maxay soo xaqiijinaysay? Sayid cali muxuu xaqiijinahay markuu lahaa bal waa eegay buu yidhi mayid intaan bannaan yaallay wixii uu noqon jiray balaa ka baartid nabiga, inuusan ahayn kara fog yahay baa u caddaatay soo maaha. Ummu xaraamna inay istiri bal nabiga waxaanoo tin aleh, waa soo tilmaanay tinti nabiga badnaanteedi, bal ka baar waxaa dadka gala oy ka soo weyday. Xaqiiqaadkaasay samaynayeen waxa la xaqiijiyey, waxa ugu xaqiiqaysanna waxa weeye waxa xawaasta aad ku dareentay shaygu hadduu kuu caraftiisa aad hesho ur iyo udgoonba waad garan xaqiiqadiis, waxaad indhaha ku aragtayna waad garan xaqiiqadiis. Marka wixii aad dhadhamaysay sidoo kale, marka labadoodaba xawaastooday ku soo sahminahayeen xaqiiqadina way ka daba tagay. Nabiga injiri lagama soo helin, meydkiisina ur lagama helin sala allahu calayhi wasalam. Intaas markaan halkaa ku xidho waxaan bidhaaminayaa marka a'imadan ilaa toban imaam oon dib ka sheegi doona magacyadooda ayuu soo qaatay warkooda. A'imada marka aqwaashooda uu soo qaatay wuxuu ka dhigayaa inay sheegeen nabiga inuu injiri lahaa inay sheegeen buu ka dhigahayaa, xaashaa wakalla mana aha sida ayada ah. Aqwaasha culamaa uu soo qaaday laba midkood bay ahaayeen. Markuu hadalka soo qaada ninku sheekha imaamku oo yidhaahda falyiga macnihiisu taftiish walbaxi can alqamli wagayrihi waa noqon karaa inuu markaa la baxo gooni oo la baxo nabiga xaqiisa sala allahu calayhi wasalam, sida hada aslu intuu yidhi khafaaji uu dib ogala baxay, sida yani sheekhi kale abu daawuud sharxun hadda soo sheegayna isaguna uu markuu kelimadii soo fasiray uu yidhi walaysa billaazim, wahwa laysa billaazim uu yidhi oo kale, inay saas markay kelimadii aslu luqa fasiraan inay markaa macnaheedii la baxaan nabiga markay khusays oy caddeeyaan inaynan injir geli jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo aslu luqa intay ku fasiraan inay shib ka dhahaan itikaalan calaa iimaanina, ayagoo cilmiga naga iyo iimaanka naga noo itikaalanahay. Maadaa u baahan maanta in lagaaga sheekeeyo nabi maxamed inuu nadiif ahaa, waa iska ogtahay soo maa injir inay nadaafad xumo ka dhalatana waa taqaanaa. Ayagoo taa itikaalahaya inay aslu luqa kelima intay fasireen ay iska aamuseen naqaar baa yeelay. Taa inay sidaa tahay waxaa kugu daliila culammada uu soo qaatay waxaa ka mid ahaa Alqusdulaani waa ka mid buu ahaa oo uu ka dhigaayay inuu axaadiista ku fasiray nabiga inay injir gashay. Azarqaani oo markaas muwadaa sharxayna wuu ka mid ahaa, sheekh Alasana ka mid ah buu ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa sheekh la yidhaahdo Alkana Dahlawi wuu daliilsaday oo asagu ruuxiisu muwadaa sharxay Awjisul Masaaliga wuu soo qaatay dhammaantood. Hadda Kana Dahlawi warkiisii asaga ruuxiisaa soo qaato aqriyay, wuxuuna ahaa lam yakun ilqamlu fii ra'sihi sala allahu calayhi wasalam litakawunihaa min atafal walam yakun hunaak,
in jir nabiga calayhi salaatu wasalaam ma geli jirin, maxaa yeelay tafalku waa waxa la yidhaahdo urka wey, annatnu waalkhumuun wey, isagoo qashin yaxaba ku fasiraya fasiraad khaldan, waa ur wey tafalku. Marka injir nabigu ma geli jirin, maxaa yeelay waxay ka dhalataa ur bay ka dhalataa. Walam yakun hunaaka, meeshaas oo nabigu madaxiisa dharkiisaana kama jirin buu yidhi wax ur la yidhaahdo. Markaasuu fa imaa an yakuuna, imaa an yuraada mujaradu lfaxs lima fiihi min aliraaxa, wixii marka aan ta'wiilaadka marka aan soo sheegnay ayuu marka halkaa soo qaaday, oo iraaxaya nasin baa ku jirtuu yidhi taftiishka ee laasim maaha in injir un lala aada, saasuu soo sheegay. Marka dadka culammada saa u fasirtay oo nabiga saa injir oga anfisay, oo zarqaani iyo qastulaani iyo kaana dahlawiya ay ka mid yihiin, warkooda wuu soo qaatay, laakiin goorma soo qaatay ma taqaana. Markay kelimada asalkeeda fasirayeen luqa ahaan, oo qabli iyo keyrkiiba waa la baari karaa ay lahaayeen, halkaasuu ku dhegay. Amaa markay u leexdeen fii xaqi sayidina, wuu ka hara, ilaa uma socdeen moogta inuu nabiga sharfa iyo inuu hufa iyo inuu tacdiimiyey, midna uma socdeen moogta, wuu ka haray marka halkaas. Waxaad garanaysaa marka dadka uu soo daylisanhay ama kasbu u yeelaya uu isdhintirayaa ama asagaa dayeysano, culamada aqwaasheed aan ka wada warqabin, dadku u daliilsanaya nabiga inay injir ku sheegeen waa kuwa aqwaashood aan sheegayno, zarqaaniya ay ka mid yihiin, kaana daalawiya ay ka mid yihiin, alqastulaaniya ay ka mid yihiin weeye. Marka aqwaasha culamada uu soo qaadahay adar yaan lagugu khaldin ma aha meesha uu u wado, warka intay kelimada luuq ahaan ay ka sheekaynahayeen ayuu ku gaabsaday. Haddii qaar halkaa ku gaabsadayna, hadda way ogyihiin wixii ka dambeeya culamada kale usii baxahayaan, wax la iska ogyahay bay ahayd, inay iskaga aamusaan way heli karaan. ilaa hadduu ku yidhi taftiish qamli iyo keyrkii bay noqon kartaa kelimadan, adigu keyrka oon weliba qaybta aan nuqsaanta keenaynaa inay tahay waad garanaysaa moogta. Marka halkaasay oga aamuseen kuwa ka aamusayna. Arrintu marka noocaas wey, culamada marka aqwaasheeda uu soo qaaday wax isaga saacidahaya ma aha. Xaafidka ibn xajar xataa hadalkiisa uu soo daliilsaday oo wararku soo qartay ay ka mid ahayd, ma soo qaadin wax injir la yidhaahdo. Oo markuu yidhi tafli bifatxi lmuhannaati wasukuuni lfaai wakasri llaam ay tufatishu maa fiih walam yadkur qamla, wax injiraana ma sheegin. Xaafidka ibn xajara markuu fatxulbaariga, fatxulbaarigaas iyo xaafidkaas aada jeceshaa lagu maqashiinahayaa, waxaa la rabaa inaad tidhaahdo xaafidkii waa hor kacayba inaad tidhaahdo mase, xaafidka halkaa kuuma hor keene, nadaafadda nabiga ee tacdiimkiisu kuu hor kacay waa inaad taa ku raacdid weeye, oon lagu luminin, waa la iska luminhayaa moogta wadadii xaq ahayd, yaan laguu sheegin marka waxaan jirin. culamada marka kuwa ka aamusay maxay oga aamuseen oo ay iyaguna sida kuwaana kale usii sharxi waayeen xujo nagu noqon maysa taas. asukuutu can shay laa yanfiih wasaakitu laa yunsabu ilayhi qowl, waa wax badan oo ay culammadu ka hadlaan wey. qofka haddii adugu arrin saan weeye aad tiraanin, hadduu ka aamuso inuu ku anfiyey maaha, waxaa sheegtay inuu anfiyey maaha moogta, ma aha inuu anfiyey. taana marka sidaas weeyaan. waxaan rabaa marka waa inagu filan tahay intaas, haddaan sii wadno oon baxdi kale sii wadno oon culammada warkeeda sii badinana waan heli karnaa, laakiin way noo caddaatay inay culammadu faliga aslu luqana ay meel tahay, markii fii xaqi sayidina la aadana ay meel tahay, oo waxaa weeyaan macaanida ay ixtimaasho qaar nabiga aan laayiq u ahayn ay jiraan, wixii laayiqana lagu fasirahayo, warkaa wuu noo cad yahay. saddex shubha oo uu kusoo dhex celiyey muxaadaraadkiisi ayaan marka rabaa inaan mid usoo qabanno. saddexda shubha waxay kala ahaayeen xadiidkan ay culammadu saa ku fasireen ama axaadiista la midka ah, wixii ay ku fasireen buu marka wuxuu ku tilmaamahayaa, oo nabiga in injir laga anfiyey iyo nadaafadiisii ah ayuu ishkaal ku tilmaamahayaa. markaas wuxuu leeyahy ishkaalkaas ayuu ishkaal nabiga in injir geli jirin iyo nadaafadiisu ishkaal uga jeedaa moogta, ilaa asay ka bushisanta oon u socone inuu markaa nabiga ka hufo. markaas wuxuu leeyahy ishkaalkaas axad saxaabada ka mid a qalbigiisa kuma soo dhicin, axad ka mid a a'imadii xadiidka ku soo wareysay kutubtana kuma soo dhicin, kuwii sharxayna kuma soo dhicin buu yidhi. shubhadaas waan qabanaynaa. midda labaadna waxaa weeyaan wuxuu yidhi shubhadan waxaa keenay rag mutaakhiriina, annaguse mutaqadimiinti baan ka hadalnay buu yidhi. haa mutaqadimiintan ka hadlaynaabu marba oranayaa moogta waayahay. shubhadana waan ka hadlaynaa oo ragga adugu aada leedahay mutaakhiriin baa soo kordhisay iyo kuwa aada daliilsatay oo weliba kugu laaqan kee horreeyey baa ka hor imaan doonta, meeshii laga bixi lahaa ma garan karna markaas waayahay. taasaan iska hor keeni doonaa mar dhow waay. oo raggu asagu mutaqadimiin inuu daliilsaday ka dhigahay rag qarnigan dhexdiisa dhintay baa ka mid ah, oo 1402 sano markii qarnigan soomaha dhexdiisa bilowgii soomaha dad dhintay baa ka mid ah.
رجع متأخرين كل شيء هاي أنا قرن جيسنات برتنجيز رجع هوا كمدة وح صوت تناقض لها مركز صوص هذا وح كله أو ربنا ينكر هذا لنا يدنا أو شبه كله هو كيانه وح هاي إنه يري حديث تان نلافضنا بحديث كهليسي حديث تان حديث القمل بولي موت أسو حديث نلافضنا بكهليسي حديث القمل إسكهر إيمان مهيان بولي هذا إسكهر إيمان الله هيل بشيجلا هيل بشيجلا سدوا يري متى تاسنا مسمعها وشوف هذا حال الناس صار صدق حلاس أمريكا جاينا حكوا بالله إن أمريكا هذا الكويري أحد صحابتي كم ده محدثين تكتبت قصة صارت حديثك كم ده كل شرح كم ده قلبي يقول لكم الصور دعيم بويري أصو إشكال كل شيء هاي نبي إن ينجر لقاهم فيها إن الأفد يسئل للشيء أصو أمريكا إشكال كل شيء هاي هذا الكاميرا وحنكب بالله إن رد جيسة يدعي هذا الرجل علم الغيب هرت أمريكا أهو رئيس علم الغيب وشاكتي وأنه عليم بذات الصدور وح قلوبها كسر دعينه والله صعدنا ووش يكتئ وحقدنا وأنه يطلع على قلوب الصحابة أصحاب قلوب تودين والله صعدنا وكون دعوري أيضنا قرني كوبات بيهايين جزيرة العرب يا جارك أيضنا ويكون ولا ينتبه قرني شن يتناضوا مرهايا في قرن الأفريقي وكنوا ليه في القرن الأفريقي وكنوا ليه مركز محكوم أن دعونا يا قلوب ترى واحد كسر دعاء يا واحد كسر دين إنه لس عذيب وكون أن دعونا يا طيب نبي يدير هورت معكوا إن الله عند عنا يكون درس التبيير هدي واحد صوبات لا واحد لقدر صدق هذا إن غيب كي قلوب ترى مدى الله شيء كتوا واحد كتيره يا هذا لقدر صدق صاما وعي من عادات الحشوية حشوية ذا نمك اللي يراده وهبيد هذا نقلت جوعان ومجسمة هي مشبهة له عادات كذا كم التهاي أنت الشيء ده كوك على السيان بري يقول دحتا جاني لاركو وشيء جاي جها أصلا هما شيء جانا هيا أما استعمالها يلا لاركو عادات كذا كم التهاي ما هنن كان كليه أكو هذه هرقة بشيء جن جري غيب قف كشيء كتوا قالنا أورنجري أنصاق هذا إنه نك اللي يراده ابن تيمية الحراني وحو شيغان هيا علم الغيب وحو شيغان هيا الله المحفوظ كأنه وحكويا الله سعوده أيو شيغان هيا وصيدا نين كانوا كرانو غلوبت صحابة شيغان هيا إنه لسعودي وحا صوق هذا هيا وكو أمان هيا وشيخ يسوينو علم الغيب كأنه الله المحفوظ كالله سعوده كو تلماو هيا ابن القيم الجوزية متك اللي رهده أو تلميذك ابن التيمية كتاب كي سألنا مدارج السالكين جزء كاللبات بوغ عفر بغل كونتان يا سيديد ايات كهليسا وحو يري لقد شاهدت من فراسه شيخ الاسلام ابن تيميه الحراني امورا عجيبه فراسه غيب كورنكي فراسه هرت ورك نو قرخينهايا فراسه وحال يرا واحد اركي صوت قياسته او وحي نكون دونان تخمين القدرتوي لكن لوح المحفوظ بي واحد كو قرين فراسه ما بنقط صدح سنه كدب وحا سا دحي دونانا فراسه ما وادعاء الغيب وحد دوناسه وحكم مقعاوه فراس رأي نكون مقعاوه لكن وإدعاء الغيب بعينه ويان وحد دوناكم مقعاوه وحي رشاخي قارمها وكشيكي ايضو لجوغين با وقت قيدي ويدعي دونا الرمع عجيبها تريبير يعني وحان قوبجوغ وها شاهدتو هذا الكاكاسو قبلها فراسه ايه وحيابها مقان كورن كودي شيخي اما شيخ الاسلام كسوكو شيخي با امور عجيبها وفراسه ايه كورمان وما لم يشاهده منها أعظم وأعظم وحنا أنا وجبجب وهاينا وبدن وغيبات وكورهينا وفرب ذيهم بير وأنا وأنا جبجب وهاين ووقائع فراسته تستدعي صفرا ضخما وحيابها مغيبات وكشي كيي كتاب وين بأبهان تايبرين لقى قرماء ويحشاكين كسو كوبي كرماء أما كتاب الأليف يوحيابا بدن كقوم اللقود حداري كرام وحبو كشي يا مركب أخبر أصحابه بدخول تتار الشام سنة 99 وحير المسلمين تبقى وأصحاب تسبق ورم حير تيسي ساحبة ورم وحير كير الشام وحا سوق لدونا تتار كنما كلا أنك مسلمين تقول سدولو لباتو ينجيستي أيا سوق لدونا بلوك الشام لأي سوق لدونا مركا ورم أي محاي تهي وليح بغل سقاشن يسقال كيوي وحو انت أكد ريبيري وأن جيوش المسلمين تكسر وأن دمشق لا يكون فيها بها قتل عام ولا صبي عام وأن كلب الجيش وحدته في الأموال وحشيه كشيكي
nimankaas markay soo geli doonaan waa waa damago saddex sano kadib wey markay si ay u sheegayaan wey marka markay ciidamada horta muslimiinta waa la soo jabin doonaa buu yiri markii dimashaq la soo galana shaam bay hadda u weynayde waxa weeyaan qatli caama kama dhacahay xasuuq kama dhacahay shaksiyaad la laayay waa la dilay waa meesha laakiin wuxuu yidhi qatli caamaho xasuuqa kama dhacahay sabyi caama kama dhacahay oo dadka si guud looma wada qafaalan doono shaksiyaad un mooyaane wa anna kalaba aljeyshi wa xidatahu fi lamwaal ciidankaas imaanayo oo magaalada dadka ku qabsan doonana kalabka waxaa la kalab uljeysh waxaa loo jeedaa adaahu wa sharahu dhibaatada ugu weyn ciidankaas u geysan doona wuxuu yidhi xoolahay noqon doontaa xoolahay bililiqaysan doonaanoo ay ku degi doonaan buu yidhi intaa markuu sheego ibnu qayim wuxuu raciyey wa haadaa qabla an yahuma tataar bilxaraka sheekhu markuu intaas qeybka nooga sheekaynahay tataar maba damacsanayn buu yidhi inay nagu soo duulaanba waa waahuru ley macnaha markay nagu soo duuli doonaan iyo markuu sheekhu nooga sheekaynahay iskuma dhowa yacni ma haminin buu yidhi inay nagu soo soo nuuxsadaan oo soo dhaqaaqaan markuu saa sheekhu nooga sheekaynahaya buu yidhi waa kow markaasuu wuxuu yidhi uma akhbara annaasa waalumaraa sanata ثnatayni wasabcimiya lama taxaraka tataar waqasadu shaam ana addaa'irata waalhaziimata calayhim wa ana adafara waalnasra lilmuslimiin wuxuu yidhi markii marka ay soo dhaqaaqeen tataar oo sanadina ayba maraysa buu yidhi 72 ay marayso awalna ma ogtahay 699 ahayd markuu warka ka sii waramay oo sheegayaan ayagu saddex sano kadib markay soo dhaqaaqeen ayuu wuxuu yidhi tii hore maxay 699 buu sheegay dhaheen warka ma ogta 699 sanata 99 wa 600 haddana waa goormagortu waramahay 72 markii la sii marahay ayay soo dhaqaaqeen marka tataar waxaanu sii ogaabay marka noogu sheekaynayaana ma ogtahay oo qeyb ku ogaa waxaanu sii ogaa saddex sano kadib markaasuu wuxuu dadkii haddana mar kale u sheegay umaradii madaxdii wuxuu u sheegay in tataarkii markaas ay daa'irada iyo hasiimada jabka iyo musiibada ayaga ay ku dhici doonto ciidamada muslimiintuna ay guulaysan doonaan muslimku uu guulaysan doono nasriga iyo dafarka ay heli doonaan buu u sheegay markaasaa hadde warkii waa war qayba wuxuu ka waramahay moogta inaan la rumaysanayn buu arkahayaa wa aqsama calaa daalika akthara min 70 yamiinan markaasuu 70 jeer wax ka badan ku dhaarto wallaahi waa saas wallaahi waa saas 70 jeer wax ka badan yuu dhaartii ku celceliyay marka inay sidaa iyadaa noqon doonto waaya markuu intaa dhaaranahay waa la yaaban yahay fayuqaalu lahu qul in shaa allah bal shaa in shaa allah ku darbaa la oranaya mowt fayaquulu in shaa allah taxqiiqan laa tacliiqan may waa la hubaaya ku tacliiqin mahayuu leeyahy marka in shaa allahu waa oranahaya in shaa allahu waan dhihi laakiin taxqiiqan baan u leeha wax la huba weeye waxa kaba laa tacliiqan hadduu ilaahay doonana way dhici hadduuna doonina way dhici wey ma dhacaysa weye tacliiqu ma ogta tacliiq ma ahaan buu leeyahy ee waa taxqiiq wax la huba weeye waa arrin qeyba soo maaha waaya marka wuxuu yidhi marka ibnulqayim wa samictuhu yaquulu dalika sidaas anaaba ka maqlay buu yidhi isagoo sidaa leh qaala falamaa akharuu calaya qultu laa tukthiruu kataba allahu tacaala fi اllowxi اlmaxfuud annahum mahzuumuuna fi hadihi اlkara wuxuu yidhi waa lagu celcelinaya mogt war inshaa allahu dhe yaa laleeyahay markaasuu leeyahay laa tukthiruu calaya war warka haygu badinina كتب الله تعالى في اللوح المحفوظ انهم مهزومون في هذه الكره الى اللوح المحفوظ كو هو كو قري ان نيمان كاسو جبهيان وركاي غدا يير مر يي هلكا ايغو بدينيسان صدح سنه كدي واحد دحايو لا سوداي لوح المحفوظ كانو ودالعان يا سما لبدا اريمود مر كاي سو كينين كو ران مر كا دقف كلا اون ابن تيميه ان هلكا دي لغا مقلي لها maxallaa inta ka qabtaan oo qayliyaan oo waa gaaloobay yiraahdaan oo balaayo sameeyaan oo shirki sheegaan bay waxay dhigayaan waa la yaabi lahaa laakiin mutaymiya way ka maqlahayaan danna kama leh ku bushin mahayaan ku qabsan mahayaan waxaa la rabaa moogta waxaa haddaa adugu gaalnimo u taqaan ama ku qaldaran oo ku saxno qof kastoo galaba inaad ku xukuntaa la rabaa moogta markii mutaymiya waa galahayaa ibnu qayim waa galahayaa maxamed bin cabdilwahaab waa galahayaa baababka ayagu dadka ay ku gaalaysiiyaan bas halkaas isaga wataan goortii qof kale ku arkaan bay kula soo fakanhayaan marka gaalaysiin iyo
maxay ahay tafsiiq iyo tabdiic ayay kula soo fakanahayaan. Marka taasu waa barnaamij kaloo si kale u abaabulan weeyey, waa dagaal kaloo gaar ah oo dadka ku wajahan ma ahaay. Waxaa la moodo qofku markuu ku dilaayo wuxuu ku marmarsiyoodo waxa aday marmarsiyo kaaga dhiganahayaan, laakiin haddii xaqiiqo ay qabaan ay tahay markay mashaayikhdii oo sheegtay la dagaalami lahayn ama ay gaalaysiin lahayn sidaadoo kale waayahay taa. Marka halkaas weeyaan wuxuu kaloo sheegay buu leeyahay warkiisa isagoo wado, wa anna nasra lijuyuush alislaam, guushana waxaa heli doona ciidamada muslimiinta. Wa admacat bacda alumaraa'i waalcaskari xalaawat nasri qabla khuruujihim ilaa liqaa'i alcaduw. Marka wuxuu yidhi hadalkii sheekha ay u sheegeen isaga ku ammaanahay, cid ku raacsan oo kale oo warkaa sheegaysa ma leh. Wuxuu yidhi marka madaxdii iyo dadka ciidankii iyo markaas rajaa gashay inay guulaysan hayaan, dabac xalaawatu nasri ayay damceen buu leeyahay oo marka ay rajeeyeen, saasuu marka ku tilmaamahaya. Waxaan leenahay marka ibnu taymiya anna lahu hada, arrintaas xaggeebu ka keenay marka qeybuu sheeganahaya ninkan xaggeebu ka keenay inuu yidhaahdo dadkii saxaabadaha qarniga aad ogtihiin noolaa qalbigooda kuma soo dhicin inuu yidhaahdo xaggeebu ka keenay kahanatun carafuun, mafaal baa la dhigtay mise quluubta dadka la dhaalacday qeybka lala socda ilaahay lagu haystaa. Wax badan baad arkaysaa ama arki doontaa ama arki jirta iyagoo leh qeyb in la sheegto waa gaalnimo, waana la sheegtay soo maaha waaya. Annagu marka waxaan leenahay laa yaclamu lqayba ila allah wahuwa callaamu lguyuub wacaliimu bidaati suduur. Ilaahay subxaana wa tacaalaa qeybka isaga ah, cid kale og male. Callaamu lguyuub asaga ah, caliimu bidaati suduurna asaga ah, ma sheegan karna marka. Laakiin maxaa suuragala saxaabada iyo culammada iyo muxadisiintu wixii ay ka qabeen mas'aladan inaan ogaanno, maxaan ku ogaanaa bilistidlaal laa bidicaa ilqayb, inaan daliil ku ogaanaan heli karna ee inaan qayb sheeganno ma aha inaan ku ogaanayna, waan taa sheegan karna ma aha. Waxaan leenahay marka istidlaalkana wuxuu noqonayaa saxaabadu soo ayaga ma aha ridwaanullaahi tacaala calayhim kuwa noo soo wariyey nabiga nadaafadiisa, ma si kalaan ku ogaana can dariiqi man yay noo soo martay saxaabadaa nooga soo sheekeeyey, taabiciinta baa ka soo qaaday, sanad saxiixay nagu soo gaartay, ayagaa ka sheekeeyey soo maa nadaafadii nabiga. Tayib, injir iyo qurmoon waxay ka dhalatana way yaqaaneen soo maahan, ayagaa marka kelimada tafliih iyo axaadiith ay ku jirtana ayagaa warinahaya. Marka ma dhici karta marka inay noo wariyaan nabiga nadaafadiisii, tafliidan ay uga jeedaan injir baa laga gurahay, ma wa dhici karta soo maaha. Ayagaa nooga tacdiin badnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayagaa mushaahadatan u arkahaya nadaafadiisii udgoonkiisii, iyagaa noo sheegay in dhididkiisa wax walba uu ka udgoonaa dhalooyin in lagu kaydsan jiray, in qoladii la siiyey oo dhalo ugu shubay uu yidhi carabsada oo arooska ahayd gurigooda markay ku isticmaalaan magaalada dhan in udgoonka laga dareemi jiray saxaabada iyagaa noo sheegay. Dhididka saa u udgahay waa kii nabiga soo maaha. Hadda dhididkii ura unba injir ka dhalan lahayd, xaggee dhididka sidaasuu injir usoo maraysaa? Marka daliilka noocaasa oo axaadiita marka aan isu keenna aan ku ogaanaynaa saxaabadu waxay qabeen, laakiin aan quluubta dhaalacanna ku ogaan mayna soo maaha. Taasidaa weeye. Intaa marka waxaa noo dheer hal xadiid ah oo si cad u sheegahaya in nabiga calayhi salaatu wasalaam injir jirkiisa laga soo qabtay laa yuujad, lama helayo, marna lama soo heli karo, xataa mawduuc ha ahaado, mukhtalaq ahoo makduub ha ahaado, lama soo heli karo. Markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidta tafli ku warwareego yuu inta ka buxu wuxuu aadi doonaa hangaro laa qaniinay iyo nabiyaalka ilaahay ka mid ahay qur-aanta qaniintay iyo meelahaasuu u erordi doonaa. Markaas haddana wuxuu aadi doonaa saxaabadii dad ka mid ahoo injir lagu arkay way jirtaa, laakiin hadda iyagu dhididkoodu adiyabu dhiib ma aha moogta, taana looma soo warin, kama naas bay u yihiin, nadaafadoodii akhlaaqdooda way wanaagsanayd. Laakiin marka intay safar galeen cumro oo kale la aaday sida Kacab bin Cujra, markii duulaan loo baxay sida Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Zubayr bin Cawaan oo Cawaam oo kale, markuu Abu Muusa al-Ash'ari Yaman inta ka lugeeyey Maka tagay oo kale, saxaraas biyola'aanta markay ku lugeeyeen oo ay biyo ay ku mayrtaan waayeen oo qoraxdii garacday ay dhidideen, injir inay ka dhalatay axaadiista way sugan tahay inay injir ka dhalataana si cad loo sheegaya. Marka sidaasoo kaleo cad maa la helo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis sheegaya in injir ka dhalatay. Intaa safarada wuu la socdaa
waxa uu ruqsaynaya xariirta markay nimankaan jirtu ku dhalatay safarka uu kula jiraa waasa waxa uu ruqsaynahay kacan bin cujra markuu leeyahay madaxa iska xiiro fidiye bixi uu leeyahay wuu la socdaa nabigu calayhi salaatu wasalaam may ku dhalata kuma dhalan karto dhididkiisu waa ad yabu dhiibin weeye nabigu sala allahu calayhi wasalam oo kama dhalan karto arrintu marka caynkaas weeye taa marka waan u tegi doonaa waxaan rahaa marka inaan ku soo koobo shubhada labaad in yar haddii aan la idmo sida faahfaahsan ay u wada dhigan tahay inaanan oga gaarinna waa suuragale shubhadaas marka waxay tahay waa shubhadii labaad mid baan ka soo baxayo idicaau lqaybka ninka odhanaya saxaabadu qalbigooda kuma soo dhicin nabigu inuu nadaafadiisii injir inay ka anfiyaan idicaau lqaybkaas inay caado u wada tahay aanan u rumaynayn inay qaybka la socdaan taas waan ka baxnay midda kale waxaa weeyaan shubhada uu yidhi dad mutaakhiriina ayaa shubhadan soo kordhiyey buu yidhi oo xadiidka tafliih iyo yaflih iyo injir ma sheegayso nabigana way ka anfoon tahay dad mutaakhiriin ha yidhi buu yidhi dad mutaakhiriin ha ka hadlay kabni sabc buu yidhi waa bacdi shuraaxi shifaa waaba ku mitaaliyey moogta waayahay su-aalaha marka hor yaala ninkaas waxay tahay mutaakhiriin yaa la yidhahdaad u taqaanaa horta dadka adigu aad aqbaashadoo soo qaadatay adigoo si xun u fahmay ama si xun u adeegsanahaya ayaguma mutaqadimiin bay ahaayeen mise mutaakhiriin bay horta ahaayeen ma iska fiirisay su-aasha kale waxaa weeyaan dadka adigu intaad soo daliilsatay aad mutaqadimiin ku sheegayso iyo kuwa ibnu sabc iyo aad leedahay oo aad ku sheegaysid inay yihiin mutaakhiriin yaa horreeyey waa su-aal kaloo iyadana hortaa la weeyey arrimahaas marka jawaabteedii baan gelaynaa insha allah kow waxaan ka bilaabaynaa mutaakhiriin iyo mutaqadimiin marka hala kala qaada la yidhaahdo marka koowaad waxaa weeye waxaa la yidhahda culamada mutaqadimiin iyo mutaakhiriin loo kala qaadayo mas'alo fadhido hal meel horta la isla saaray inayna ahayn kusoo dhawow horta marka hore nin baa saa u yaqaano qolaa saa u taqaano qolaa saa u taqaano aqwaal badan baa ka jirta ee mas'alo la yidhi soohdintaasaan isku waafaqsanno horta maba jirto laakiin bacdi wixii laga yidhi aan soo qaadanno waxaa la yidhaahdaa culammada qaar baa waxay u yaqaanaan alxaddu lfaasil baynahumaa mutaqadimiin iyo mutaakhiriin waxaa kala saarahayo almi'atu thaalithatu min alhijra boqolkii saddexaad ee hijrada saddex boqol markay gawtiri mutaqadimiin waad ka soo baxda wixii ka dambeeya ilaa yowmina haada waa mutaakhiriin rag baa halkaa maray waa rag muxaqiqiin ah warkii marka salafu saalix ahaa yuu ku macno noqonhayaa marka mutaqadimiin ama mutaqadim qofka la yidhahdo taa waa halkaas qolo kale waxay yidhaahdeen xadka faasilka ah oo bayn almutaqadimiin walmutaakhiriin kala saarahay waxaa weeyaan muntasafu lmi'ati alhijriyati araabica boqolkii afraad markuu kala barmay oo saddex boqol iyo konton halkaa markii la marahay iyo mutaqadimiin kaa hareen wixii ka dambeeyeyna waa mutaakhiriin ragna halkaasay dhigeen qolo waxay yidhahaan labada qowl midkii la dhahaba qolo saddexaad baa jirta yidhaahdeen oo mutaqadimiin iyo mutaakhiriin midna aan ahayn oo maxay yihiin mucaasiriin baa la yidhaahdaa xagay ka soo bilowdaan qarnigii saddex iyo tobnaad hadda kii shan iyo tobnaad baan ku jirnaa kii afar iyo tobnaad waa kii hadda naga dhammaaday kii saddex iyo tobnaad halkaa wixii ka soo bilowda oo markii yacnii kun iyo boqol kun iyo laba boqol weli waxaa weeyaan mutaakhiriintii kun iyo saddex boqol weeye macnaha qarniga saddexaad lagu sheegayay halkaa markii lasoo gaaraa mucaasiriin soo bilowdeen bay leeyihiin qolo kale halkaasay ku soo darahayaan intaa markii aqwaasha jirta qayb ka mid ah oo xusuusina aan u soo qaadanno ayaa marka waxaan leenahay dadka uu soo daliilsaday marka aan eegno aqwaashooda hal waa caddaynayo inuu si xun u isticmaalay waan caddaynay laakiin waxaan hadda caddaynaynaa taariikhdoodii baan caddayn dadka uu soo daliilsaday dadka uu mutaakhiriin ku sheegayo ibnu sabc uu ka bilaabayna warkooda waan sheegaynaa iyo yaa horreeyey dadka uu soo qaatay tartiibka say u kala horreeyeen weliba markaan usoo qaadanno ragga muxadisiinta tobanka nin oo meesha uu ku taxay waxaa ugu horeeya ibnu athiir saaxibu annihaaya fii qariibi alxadiid lix boqol iyo lixdii buu geeriyooda qarnigii toddobaad buu soo dhexgalay soo ma arkaysid waxaa ku soo xiga oo inta kale ka soo horeeya alimaamu nawowi saxiixulmuslimka uu kasoo xiganahaya war lix boqol toddobaatan iyo lixdii buu isaguna geeriyooda qarnigii toddobaad dhexdiisa yuu dhashay geeriyoodayna sheekhu ma uu cumri dheerayn waa la socotaan waxaa soo xiga hoos markii loo soo dhaadhaco ibnu xajar alcasqalaani wuxuu geeriyooday siddeed boqol konton iyo labadii waxaa ku soo xigo wax yar ka dambeeyey abuu muxamed maxmuud bin axmed alcayni
oo markaa cumdatu lqaari ku sharxay bukhaariga 850 ayuu asaguna ahaa geeridiisii waaya hoos u soo dhaadhac waxaa ku xiga qusdullaaniga haddaan ka sheekaynaynay oo irshaadu saariga ku sharxay bukhaariga 923 ayay ahayd geeridiisii waxaa soo xiga alcallaamatu zarqaani oo muwadda imaamu maalik sharxay geeridiisu waxay ku beegnayd 1022 wuu soo dhaafa asagu 10 qarni waa ka soo gudbay waxaa sii xiga oo ka sokeeya muxamed bin cabdilhaadi assindi oo xaashiyada nasaa'iga saaran leh 1038 ayuu geeriyooday waxaa ku soo xiga muxamed ashraf alcadiim aabaadi oo saaxibu cawni almacbuud sharaxa sunanka abi daawuudka asaguna waxaa 1300 mucaasir weeye maarta mucaasir weeye 300 qarniga 13aad mooyta 1300 29 kalabarkii wuu u soo dhowaadayba waxaa ka sii dambeeyey abulcalaa muxamed bin cabdiraxmaan mubaaraka fuuri saaxibu tuxfati alaxwadi asaguna waa mucaasir 1353 waa mucaasir soo ma arkaysid waxaa ka sii daran muxamed zakariya kaana dahlawi saaxibu awjaz almasaalik ilaa muwatay maalik 1402 qarniga hadda aan ku jirno ayuuba soo dhexgalay soo ma arkaysid waa mucaasiriin saddexda u dambaysaba dadka marka uu dalisaday ninka ugu horreeyey baa qarnigii 7aad soo dhexgalay hadalkiisa marka laba khata'a baa ku jira khata'a koowaad waxaa weeye mutaakhiriin buu soo urursaday mucaasiriin buu soo urursaday labadaasi ka kooban yihin wuxuu soo urursaday mutaqadimiin buuna ugu magacaabahayaa dadka hor fadhiya warsha waa kaa khaldanta mutaqadimiin maa wax dhahayana maleh wax dhahaya maleh waa mutaakhiriin iyo mucaasiriin dhammaan wuxuu soo qaatay ibnu aathiir baa ugu horreeya waa idiin sheegay waayahay khata'a labaad waxaa weeyaan wuxuu u suuraynhayaa aqwaasha uu ka soo qaadahayo inay hawadiisa waafaqsan tahay inayna waafaqsanayn waa soo sheegna culammadu marna kelimada luuqaday fasiraan marna yay ka suurowdaa injir bay ka hadli jireen soo maaha uu ka dhuudhuumanayaa markaas sago waxaas laakiin haddii wax la isla ogyahay lagama dhuuman karee moogta waayahay inuusan ogeynna waa dhici kartaa labadaa khada oo ku jira warkiisa markaan xagga iska dhigno hadda marka waxaad ogaataa hadduu asagu wuxuu mutaqadimiin kugu sheego dhahay mutaakhiriin wada noqdeen dadka uu ku sheegahayo dadka uu mutaakhiriin ku sheegay ragga uu mutaakhiriin ku sifeeyey ma ka dambeeyeen wuxuu raggu daliilisay mise waa ka horreeyeen bal taa aan fiirina marka ragga annagu aan soo qaadanay annagu been ka sheegi mayno ibnu sabcu baa ugu horeeya ibnu sabcu qarnigii 56 ah mutaqadimiinta ka mid ma aha ragga kalena raggu soo qaatay bayba ka mid yihiinba raggu soo qaatay xataa ka mid a waxaan soo qaadanay laakiin waxaan rabnay aan ku baraarujinno inuu khalad weyn ku jiran aan ku tusna waxay tahay nin buu soo qaadanaya mutaqadim buu ku sheegahayaa nin ka horreeya hadduu daana mutaakhir ha ahaba nin ka horreeyana wuxuu ku sheegayaa mutaakhir buu ku sheegayaa moogta wuxuu rabaa marka ninkaa inuu kugu nacsiyo inuu mutaakhir yahay nin ka dambeeyo mucaasirana waa daliilsanayaa moogta halka aan rabno marka inuu ku fashilan yahay inaan caddayna waa halkaas ibnu sabc baa marka ugu horreeyo asagaana muhim noo ahoon soo qaadanaynaa ibnu sabc sheekha la yidhaha waxaan soo sheegnay in la yidhaahdo abu rabiic sulaymaan ibn sabc in la yidhaahdo ama sabc kutubu taraajim waxaa la yidhaahdaa sheekha wafaadkiisii iyo dhalashadiisiiba mayna sheegin laakiin waxaa la yaqaanaa sheekh wax ka wariyey asaguna awow uu ahaabaa jira oo caan ah waxaa la yidhaahdaa abu cabdillaah muxamed ibnu xuseyn ibn catiya wuxuuna caan ku yahay ibnulghaazi baa la yidhaahdaa ibnu sabc buu wax ka wariyaa awowgii hooyana wuu ahaa oo ibnu ghaazigan hooyadii baa ibnu sabc gabadhiisa ahayd sheekha marka ibnu sabca bitaxdiid waxaa loo yaqaanaa waqtiguu dhintay oo wuxuu dhintay 599 ayuu dhintay waaya waa hijirada marka halkaa maraysa ibnulghaazi macnaha maadaama ay ka aamuseen ibnu sabcu geeridiisii iyo dhalashadiisii taariikhda kutubta taariikhdu waxaan rabnaa inaan ku ogaano asaga ubadkiisii ardaydiisii baan rabnaa inaan ku ogaano asaga ubadkiisii ardaydiisii baan rabnaa inaan ku ogaano taariikhdii uu noolaa saasaan rabnaa inaan ku ogaano wuxuu dhintay marka wiilkan awooga uu yahay 599 markii hijiradu maraysay
waayahay waa qarnigii marka lixaad sida kuu muuqata. awowgii marka muxuu noqon karaa? ninkan waqtigaa dhintay, hooyadii baa ka horreysay, awowgiina waa ka sii horreeya, wuu soo gaaraa isagoo yar waxbuu ka wariyey. qiyaastii marka muarikiintu ay ku keeneen waxay noqotay qarnigii shanaad oo qarnigaa ka horreeyey bartamadiisii inuu dhashay ibnu sabc. marka qarnigii shanaad bartamadiisii khaasatan waxay qiyaastii ku soo saareen 440 inay ku beegan tahay dhalashadiisii. haddaan qiyaastaaba la iska daayana, ardaygiisi awowgana u ahaabaa qarnigii lixaada, ama qarnigii lixaad buu leeyahay ama qarnigii shanaad buu yahay, un soo ma ahoon. miday doonto mana haddan kale wax alla wuxuu sheegay waa ka sokeeyaana moogta miday doonaysa ha noqoto. geeridiisina waxaa lagu qiyaastii ay soo baxday inuu qarnigii lixaad bilaabay oo 520 agagaarkeedii inay geeridiisi ku beegnayd ilaa da'dii cumrulgaalibkii, wax fara badan bay qiyaasayaan moogtahay. halkaas weeye waxaa ku caddaatay marka qarnigii shanaad iyo qarnigii lixaad buu labadaba sheekhu ku dhex jiray. weliba qarnigii shanaad buu cumrigiisa xooggiisa ku qaatay ibnu sabuc, qarnigii lixaadna wuu soo dhex galay marka imaamkaas. alqaadi ciyaad baa waxaa la arkay isagoo odhanhayo xadathanii abuurabiic, wax kalena aan raacin. muxadisiin badan iyo muarikiin baa yidhi abuurabiicaas waa sheekh ibnu sabuc ah. alqaadi ciyaadna goor mu ahaa? 544 buu geeriyooday soomaa sheekh alqaadi ciyaad. marka ibnu sabuc inuusan dhoweyn intaas unbaan ka rabnay, asagu raggu daliilisaday, raggii ninkii ugu horreeyeyna qarnigii 7aad awaailkiis ayuu geeriyooda, wax fara badan baa u dhexeeya soomaa. wuxuu rabaa marka sheekha waqtigaas dhashayna ama dhintayna inuu yidhaahdo waa mutaakhira, ka taga warkiisa. qarnigaa joogta qof geeriyooday inuu warkiisa sanka kaa geliyo uu ku yidhahdo waa kuwaan mutaqadimiintii, markaas talbiis iyo tadliis soomaa. ciddii iska garan lahayd baa la rabaa marka, waa iska garanaynaa marka anagu waayahay. culammadu aad bay usii qiyaasayaan arrintaas. sheekhu wuxuu alifay ibnu sabuca kitaab la yidhaahdo shifaau suduur, asagaa ka sheekeeyey oo muqadamihiisii hordhiciisa ku sheegay 30 wax ka badan, quraabata 30 sana aw asyad, in uu alifahay kitaabka uu dul fadhiyey isaga ayaa sheegay. sha'niga culammaduna waxay ahayd inaynan ta'liif u banbixin ilaa ay gaaraan 40 ama ka gudbaan sanada 40aad, ilaa ay ka gudbaan inayna ta'liif u banbixin bay ahaan jirtay. marka cumrigiisi waa laga qiyaasayaa macnaha halkaas. kitaabkaas 15 mujallad ayuu gaaraa imaamkaas uu qoray. muarikiintuna waxay ku tilmaameen mawsuucatun fi lxadiidi waasiyar, kitaab la waasiciyey oo xadiidta iyo siiradaba ku saabsan. waxay yidhaahdeen jamaca sunuufan min alcilmi wa alwaanan min aladab, wax fara badan ayuu jamciyey oo cilmi iyo adab ah ayuu jamciyey. markaasay ilaa wakayfa llah waqad qadaa muallifuhu fii jamcihi akhara min 30 caaman, haddaynu kitaab weyn noqdo waxaa keenaysa nin caalimaha 30 wax ka badan dul fadhiyey oo qorahayay oo ururinahayay oo taxriirinahayay oo tafatirahayay. taas waxay si weyn kuugu caddaynaysaa kitaabka waxa uu sheekhu ku qoray oy kow ka tahay nafyu lqamli can sayidina sala allahu calayhi wasalam, arrin lagu degdegay inaynan ahayn, arrin laga fiirsaday inay tahay, ayay kuu caddaynaysaa arrintaas. culammaduna way ka fiirsan jireen arrinta ilaa aan aragnay ibnu xajar casqalaani oranahaya xadiid baan 30 hal xadiid baan 30 ka fekerahay. xadiidka macnihiisu muxuu noqon karaa? muxuu noqon karaa inuu ku degdeg u diidaya mowt? culammadu sidaas ay ahaayeen. xadiidka oranaya qofku markuu dhinto indhaha saas uu usii taagahaya macnaha ruuxdiisi uu sii dhowrahaya, wuu isu kay qaban waaya yuri marka hore. qofkii dhimay bay muxuu dhowri karaa? haddayba ruuxdiisi tahay waxaa tagtay ma qof meydaha wax dhowri kara? haddayna ruuxdii ka bixinse muxuu dhowrahayaa? waa isu kay qaban weyday buyuri. 30 markaan hadba dhinac u rogahay yaan ogaaday buyuri xadiidka macnihiisa. muxuu ku fasiray markaas? waxaan ogaaday buyuri ruuxdii qaybta dambe ka soo baxday buu sii dhowrayaa, qaybtaan hore oo indhihii ka mid yihiinna ruuxdaa kaga jirta. saasaan ku ogaaday buyuri marka. marka culammadan dadkan iska degdegahay oo gaalaysiinta ku degdegahay oo xukunka ku degdegahay oo fatwada ku degdegahay oo mutanaaqiliinta ahoo 100 jeer mas'aladii la weydiiyey hadba si uga jawaabahay oo beentiisii hore ilaawahay, saa ma ahayn culammadu waxay ka fiirsadeen bay kutubta ku qori jireen. marka ibnu sabcu kitaabkaas kitaabuu ka fiirsaday oo wax badan uu tafatiray inay ahayd ayaan marka taa uga jeednaa. khulaasatu lqowl marka noqdadaas iyadaa gabagabadeedii ah waxaa weeyaan
waxaa kuu caddaatay ninkaas dadka uu daliilsaday inay mucaasiriin ka mid yihiin. Kaana dahlawi oo qarnigeennan soo galay, mubaarak kafuuri, alcaiim abaadi, kulli mucaasiriin bay ahaayeen. Toddobada kalena mutaakhiriin bay ahaayeen, oo haddii la kala qaado qowlka mucaasiriin iyo mutaakhiriin kala qaadahaya haddii saa loo fiiriyo noocaasay ahaayeen. Dadkii sidaas ahaa uu mutaqadimiinku ugu sheegay qarnigii shanaad bartankiisii ninkii dhashay, qarnigii shanaad bartankiisii sheekhii dhashay, lixaadna xoogaa fooda la soo galay, ayuu markaa wuxuu ku leeyahy waa mutaakhira ka tago warkiisa ha qaadano, shubhadan iyagaa keenaya ka carar buu ku leeyahy, wuxuu rabaa in curbay saa kuugu diro. Soo maadan garan. Marka hadalkaasu hadal baadila inuu yahay, wax ka jiran aan la arag, ayaa kuu soo baxday. Tayib, marka ninkaas maqaafil baa mise waa mutaqaafil, majaahil baa mise waa mutajaahil, axlaahumaa murun, hadduu isjaahil yeelayo diinta ka sogeynta saabanahayana way qaraar tahay, hadduu ka jaahil yaho fadwada xoogsanahayana waa ka sii qaraar. Soo maa arrintaa marka waa halkaas la yaab male marka in sheekh mutaakhir ah intuu soo qaato uu yidhaahdo waa mutaqadim, culimo ka horreysayna uu yidhaah waa mutaakhiriin ha laga tago, caadada xashawiyada mujasimada weeyaan yay ka soo qalin daarteen kuwa casrigaana iyo kuwii hore waa isku mid. Waxaan xusuustaa munaaqasho aan ka galnay mid iyaga ka mid ah mas'alatu lcaddi dikri bisubxa, tusbax ma lagu wardin karaa, ayuu xadiid uu soo qaaday, wuxuu ku yidhi xadiidkan imaamu nawowi baa saxiix yeelay, laakiin waxa uga horreeyay buu yihi suyuudi. Bal eeg, suyuudi baa laakiin kaga horreeyay yihi, subkii yaa kaga horreeyay buu yihi. Imaamu nawowi qarnigii toddobaad buu ahaa, asubkiina qarnigii tobnaad buu soo dhex galo, 911 buu dhintay. Soo maaha asuyuudi baan u jeedaa, asuyuuti qarnigii tobnaad buu soo dhex gala, 911 buu suyuudi geeridiisu ku beegnay. Imaamu nawowina qarnigii toddobaad bartankiisi baa. Soo maaha marka wuxuu ku leeyahy nawowi baa saxii yeelay, laakiin suyuudi baa uga horreeyay. Subkii oo laftirkiisa imaamu nawowi ka dambeeyeyna wuu kusii daray. Marka ninkaana alkaana dahlawi fii hada alqarni geeriyooday waa mutaqadim, ibnu sabc fi lqarni alkhaamisna mutaakhir buu ku sheegayaa. Soo maaha tanaaqudaadkooday ka mid tah kuwa mucaasiriinta marka keliya ha u maleen, waxaasa isu burburin jiray. Waxaa jiray ninka la yidhaha ibnu taymiya alxaraani, war dheer oo ii qoran waan soo khulaasaynayaa marka inaan carabkooda marinkani baa muuqatay, laakiin maqsuudkeeda waan sheegayaa. Kitaabkiisa fataawiga ah ayaa waxaa ku taala su-aal la weydiiyey asafar liziyaarati alqubuur, bal ka waran baa lagu yidhi. War buu bilaabay, wuxuu yidhi in ziyaaratu qubuuri alambiyaai wasaalixiin loo safro, qofkii u safray salaada ma qasrin karaa, oo safarkiisi ma safar bannaan buu noqonahayaa, mise waa safar aan bannaanayn oo salaadii ma qasrin karo? su-aasha sidaasa jawaabteeda waxaa weeye mas'alada laba qowl baa ku jiru yidhi. Qowlka koowaad waxaa qabuu yidhi mutaqadimiintii culammada ragguu tiriyey wuxuu ku soo daray abulwafaa ibnu caqiil, sheekha la yidhahda ayuu ku soo daray. Qolada koowaad waxay qabaan macnaha safarkaas inuu safaru macsiye yahay haddii loo safrana aan salaada la qasrinayn, ilaa safar aan bannaanayn salaad lama qasrin kara mogta. Halkaas wuxuu ku soo daray ragga qaba ibnu caqiil, abulwafaa ibnu caqiil buu ku soo daray in loo qasrin kara salaadana. Waxaa qabuu yidhi mutaakhiriinta imaamu ghazaali buu ku soo daray marka, alimaamu alghazaali ayuu ku soo daray. Warkaasoo qoran waa kan fataawiga aan kuu sheega marka meeshaa ka raadin lahay, taasaan ka booday waa juska 27 boga 104, 27 waa juska, boguna waa 104, bal ka soo aqri waxaan kuu sheegaya halkaas. Marka keliyata marka waxaan ka rabaa ibnu caqiil iyo marka alimaamu alghazaali kee horreeyey wuxuu rabaa dadka inuu kula shubo mas'alada suu u dhigayana ma aha, waan ka hadli doonaa inuu kula shubo mutaqadimiin baa diiday in loo safro ziyaaratu lqubuur, haddii loo safraan safarku waa safaru lmacsiya, salaada ha gaabin, yaa qaba mutaqadimiin yaa ka mid a ibnu caqiil. Tayib, yaa ogolaaday oo dadka salaad waa qasrin kartaan iyo waa safar mubaaxa ama ciyaade ayaa yidhi imaamu ghazaali, maxay kala ahayn marka taariikhdooda? Warkaa ibnu taymiya uu dadka ku tadliisiyey oo uu talbiiska ugu sameeyey waxaa weeyaan alimaamu alghazaali xujatu lislaam waa macluum ghaniyun can atacriif.
شن بقول يا شنتي جيريود ابن عقيل شن بقول طبعا يا صدق حديث جيريود سديت سنة ولا شك قدم يا سما شن بقول طبعا يا صدق أنت أصلاً الله شك قدم يا ملها قاركو طبعا يا الله بوير هذا أنت أصلاً الله شك قدم يا جود هان مرك عصر بين نولاين لكن الله شو كقدم بي مرك لباش يا خو جود هان إسكو عصر النولا يسكو قرني هدي هذا اللي رأيي أنا لش كقدم بيين من عقيل نلش كقدم بيو إنه يرى هذا من عقيل المتقدمين تكثرة إمام غزالنا متأخرين تكم يديو أسا وحن بنيه ويرى هذا خرافات سامها مركز مرك علماء واحد كو يعني حشوية الرج وين مجسمة عن نمان كان وهبيدو كم يتكيهين تتك أتباع هذا مرك الله الله هيان كأنهم لا يعقلون الشيء أم بأله الله وحي قرنا يا سيدي أيضا العرق دوينا كهلا يا سيدي أيضا صوما هدى عيسى الشيخ سأل سوق قرب ضيبها شماها متجر سيدي هذا كو قادان هيان قام يرشيد كذا كو قادان هيان واي ان مركا مسألة مركا هالكاوي هو حياة تدو دي لو دي الشيخ سيدو أصوو دقينا واد مقليسي ابن تيمية الحراني وكو خلدنا مركا مسألة داس مسألة دا مركا وطلبيسين هايو زيارة دا خصيصة wuxuu isaga dhaxd daray oo markaa aad cibaareysaa akhriisan hadda ma wada aqrin oo waa meesha aad ka raadin lahayd baan idin sheegay wuxuu isku soo khaldayaa oo dadka iska dhaxgelinaya culimada iyo fuqahaada iyo kutubta waxay ka hadleen safarka qofku uu salaada u qasrin karo mar masaafaysa laga hadlaya oo safarku waa inuu dawiil yahay mar inuu mubaax yahay baa laga hadlaya haduu macsiyay yahay salaada lama gaabin kara laga hadlaya macsiyada safarka waa la midhaalinaya وكالسفر لقطع الطريق وقتال المسلمين ظلما والإباقي من السيد والنشوز من الزوج ساسي كود مثالنا يعني وحي لم يدعو هنا مع سياتي أدوه أقران كرتين سفر هذا مركا نوع عاسا صلاة الله قابين كرو بيليه سفر كهدو يهي مع سياتي هدو حقا اسكدك هدو مباح يهي هدو سنة يهي هدو واجب يهينا والله قابين هيا الله مرد ما وليب أقواشا صحبا كسو قادي دوننا ولسيخ الخلاف سيهي وليبه مركا سفر زيارة أو مركا إلى قبور الأنبياء والصالحين لا سفره وحيري وسفر المعصية وأنا أصدق هين مجره مركا أصدق واحد لو يدي موقته سفر كزيارة قبورها الأنبياء والصالحين وعلى مركا إنه كل جواب أنا وصيد أصلا كقبا ما بنانا وحوق بها شكت لكن ده صار ضيع السفر كي عالجة ها أو قف تك عادي ويسف رجلي أنا مركا سفر معصية سفر مباح الله كلا قيبي يقول كنت طبقة هيا سفر كزيارة وأسجل مأجي عد مع سكو الشاكتي علماء الإسلام كألا جهري يقول كنت طبقة يا وتدليسين يا موقتها كأنهم لا يعقلون شيئا بمرك أقول جوابها يا وسيد الوي قلنا عادد ودوتها مسألة أمرك الإمام النووي هيا صفي عن أبياني يا أوقها الله واتقان عن كتاب كيس مجموعة انتو مسألة شرحو أو شرحو أو شرحو مركا وحو أرنايا فرع في مذاهب العلماء وكتاب شيخ بيع دحيس اوغت ربدا ميلهيده حدو دمهستري لها ادون واخ كلا لوغما باهدين او كتاب اه انت والفي وانت اسو قري ولا يقانا انت كلا ركلا دمهستري لكن اديا كو ودي كرو ودو اسو كو ودي لوما ودي كرو عجيب بو اها مركا مركو فرعاس كهلهيه وحو شيغي مذهبك الشافعي انو يحي سفرك وحا لو كلا قداي معصيه يا غيرك كان معصيه صلاه لما غابن كرو انت كلا او مباح يا سنه يا واجب اسو جيرو صلاه دا ولا غابن كرا زياره لغما الله يا موقت سفر عالي لغا الله يا سفر لك لغا الله يا markaas aqwaashii culimada kala xusay saxaabadu ka soo bilaaba ibn mas'ud oo arnaay safarku haduu xaj yahay iyo haduu duulan yahay ayaa salaada la gaabin kara safarada kala lama gaabin karo riwaaya kala asaga laga warinayo safarku markuu waajib yahay kaliya ayaa la gaabin karaan waa isla ibn mas'udki ataa baa waxa laga warinayaa buu yiri imaamku riwaaya oranaysa safarku waa inuu daacay yahay bas baa loo gaabin kara ee safarada ma arta ganacsiga iyo waxyaabaha lama gaabin karo u leeyahay riwaaya kala anaga madhabka anaga waafaqsanna ata waa laga wariyay buu markaa imaamku waa warkii soo koobahay markaas wuxuu gudbay awzaaci abu hanifa athawri almuzani sheikh al-irada asaw shafiiciyada kamid almuzani intaas ba inay yiraahdeen hatta safarul ma'siyah wa la gaabin kara nasku safar umbu ku soo aroray ka daaya qaydkii yiraahdeen haddu hatta ma'siyu safar hayo gaabin kara ruqsadi waa qaadan kara dad markaa gaabinta ruqsooyinka kala la mid ah la socdo halkaas markaa sheekhu aqwaasha kala na uu keenay intaas markaad fahamto waxaad ogaanaysaa marka ibn taymiyyah wuxuu ku dhex gabanahay mas'alada safarka si loo kala qaaday culimadu isku hayaan
oo xanafiyadii iyo wixii ay qabaan in marka safarka macsiya qeybkiiba la gaabin karo iyo qolada leh wixii macsiya lama gaabin karo qoladaasu markuu aqwaashaasu wuxuu ugu gabanhayaa ziyaaratu lqubuur buu ugu gabanhayaa marka wuxuu rabaa inuu ziyaaratu lqubuur ku daro waa arrin isaga jeebkiisa safarulmacsiyada inuu ku daruu rabaa wax arrintaa la qabana ma jiraan bal imaamu ghazaali buu soo qaadahayaa waa shaafici safarka midka macsiyada unbaan loo gaabin karin inta kale waa la gaabin karaa salaada madhabka qabu aimadooda waaweyn ka mid yahay ghazaali xaggee lagu arka ghazaali oo safarulmacsiya salaad la gaabin karaa ghazaali oo oranaya safarulmacsiya salaad la gaabin karaa saas u dalilsanaya moogta isagu ma jirto marka arrintaas waa wax talbiis ah oo isagu uu sameeyey weeye waxaan ku soo gebagabaynayaa marka meesha uu yidhi masalada laba qowl baa ku jirta fi lmasalati qowlaan waa waxa ay ka soo qalindaarteen wahabiyada hadda nala joogto masalo la weydiinayaa masaladaas waa ijmaaciya wuxuu ka bilaabahayaa laba qowl baa ku jirta uu ka bilaabahayaa kaasaana sax ah laba qowlna kuma jirto kuu saxda oo uu leeyahayna isaga ma dhaafsiisna weligeedba laba maqal wuxuu saxda ku sheegahay ibnu taymiya tii buu ku aqdaamanhayaayo wuxuu ku leeyahy masala laba qowl baa ku jira adar masala labada qowl ku jirta waa safarka safarulmacsiya iyo safar daaca iyo mubaax iyo loo kala qaadahayo wey amaa safar liziyaarati qubuuri ambiyaai wasaalixiin wax laba qowl la yidhahdo ku jirta male isaga unbaa muran ka qaba waana min shuduudihi weeye waxaa marka isaga iyo atbaacdiisaba marka loo soo qaadan karaa waxaa jirtay nin baa dadka u fadwoon jiray waxaa la weydiinayaa marka masala la weydiinayaa mas'alada ma yaqaan ma aqaanana inuu dhaha ma rabo dadkaan waxaan aqoon marka la weydiiyey been inay sheegaan rabaa fiihi qowlaan ay ku gabadeen moogta marka wuxuu odhan jiray fiihi qowlaan buu odhan jiray xukunkii la weydiiyey laba qowl baa ku jirto mid waa saas kii kalena uu ka aamusi hadhow haddii la yidhaho sheekh masaladii saasay noqotay hadda qowlka inuu jiray soo kuma sheegin kii kale weeye xaggaa nooga saasuu ka rabaa moogta fiihi qowlaani uu ku shaqaysan jiray weligii masalo la weydiiyey oo fiihi qowlaani uusan odhan ama fiiha qowlaan baa la waayay nin baa fahmay inuu fashiluu ku talagalay iyadoo maxfal saan loo fadiyo yidhi sheekh afillaahi shakun buu yidhi afillaah taqdiirka meesha ku jira maxayd afii wujuudillaahi shak ilaahay jiritaankiisa ma shaki baa ka jira wey su-aasha moogta afillaahi shakun buu yidhi suu fiihi qowlaan waa la isku haystaa buu yidhi fiihi qowlaani buu yidhi waa la ilaahay inuu jiraa la isku haystaa ninkii tagiyo moogta xeradiiba ka baxaye laba qowloo jirta culamada islaamku qabaan buu rabaa inuu ka dhiga moogta hadda markaa ibnu taymiya atbaacdiisa waxay yaqaanaan fiihi qowlaani bay yaqaanaan dadka inay ku khaldaan shubhadii saddexaad inaan uga tuhayn baa muuqata wabillahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh